بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميلو الدنيا ذكا جوكتان كسو دوادة والباهين تيني كوباو دي ساوثن ميديا كوبرايشن ومرو الباتكيشان ورك حقيقوين كاسياسة دا اسديدن يكو يسوغل اسر صبين يجيس كافريكا احمد مدوبي قرون كوسوغل ساكي اسلامر كاسنا حد ايو كدولي قرون كمقالة مقدشو أدن عبد إنترناشنال آيبورت وأبريي إسكوديجي أي دونيين دم الجديد أما هوي إن أيكو هنددان أما أيكو عبسي قليان أحمد مدوبي حدي أدو وحتري كرتان وحو يري حبت إيكو سوريدا هداد أود ليدي هين ديارة ديدي حبتكو سوريدا أما سوريدا قرانكو صغلي يا ردي سو عبيستي وانا اوكدوري عدو هودا قلي تاسو كردغان وركان ايدين شيغيني شركة انو فشلمي اسلام مركاسنا اسكو دايق احمد مدوبي لدونيو حبس قوري باتهي حامر كما بيح كرتيت لليهي ان او سنشقين كري دونين حالي ساسان شاقني وحان رجين اياه ماركيسي حقيقة دا ماركو ويسوا بحضي أحمد مدوبي ودوفي سعيد عبد الله الدنينة شريطه لإمارات كو دقدق وآدي هذا ليسكو ما هاي شركة إنو فشلمي بلا ورمرتييد شلان كو نهاي عر ورمرتييد هسو سارانو ودور شقو في عد كو قرانتهي يدو او آن لو دمين عر هسو سارانا كو نهاي هذا يسو ساران على مداسي وحاوي دقال توسا كبلا بنايا مقالة مقدشة إيو قبالة كوة صوصاري ورمرتييتك سيداسان كولاو داقي بكاس كابلا يورر بي أحيد هدبا أحمد مدوبي وحانكو داي بيش عالمك الدمانات قاد دي لغو ما هاي سنكرو قرونكا حالي طولنا حسن علي قيرا إيو شيخ شريف شيخ أحمد إيو عبد الرحمن عبد الشكور أو لرواهوبكا إن لغاديقو دوت كاسي ويسكو آدستي إن كيس صبحي قرونكا مركان آدئيو haddii la isku dayo in markaysi la qashqashaado ama xabad la ugu soo rido adinkana madaxtooyada weerara horta xisaabta sidaas ay u dhacaysay axmed madobe waa uu soo dhoofay su'aal ba meesha ka soo baxaysa marka waana soo qoray axmed madobe haduu soo baxay lafta gareen maxaa dhigay meesha sababtu uu joogo lafta gareen magaalada muqdisho ma iga jawaabi kartaan محو أجوغا ريسان كو أجوبا محاي تاي أحمد مدوبي مقالة كسمايو أيو كو أوضايا كسمايانا سيدو أو كجوغا والا قرانايا وماركي سيماعني إساقو إسكمالهان حوغو كو حيستا منكا ديغان كيسي حوغا لغو حيستو أدير كيان دو دوريا ماركي سيماعني أدير كيان كدن بايا وإلالينايا ملغو حكومي كرا ديغان مقالة مقدشو مركا ماركيسي وسو آداي شبه لده وصال لده ومري وصوه قرآن ايقا مانت روحان كون دهي المو سندح كونو اسكري ايا ماركيسي شبه لده وصال لرباع براو ان لغو قبصدو ساسان كلاو داي وجددنا وحاوي ان نكان لما ويليو ما ويلد انتي سعطو براو ان لقبصدو وعاسمد دي استيدك ماش عاسينا معنيه سيدي تيدي ما ياشي واي يالي هدو دهو اوكو داي موكت اسكا جوك جوك هدو دي واكو برينا واي ما يالي الواد دي هدو دهانا براو ان دورشكو ملقارة لغو قبتو مدحوينة كملقارة لصمايو مدحوينة رسمي حتى لو مر رحوين كملقارة او لغو سيسوغو لبادو كلشان إلا باعتنك دورشادو قفي عدك حسن او دونيو ان او معنى الدل كان كسن دوليو انتو او قبسان كرا نيهو هدان سو اروريو عد ان ديجل اي مرفلاء هاين او لو سعودة مجرو واسو قري انيقا مانتا دقنت هداي وحفاه ميسو فيري دقنتو مانتا وي موقتهاي شبه اللذو هوسي وحان ديلا شباب كا ارر كاللي يهي حسن شيق اساقو هو قاميناي ايدالا ايدينوناي ان او كويراري دقن او مشاهي كرتيد مانتا دولة دبي نبات جوكتا ورحوين أود هليسا إن لغولة دراي
محاكمته إن رحوين لاصة ما يستي أما ديجل يمرفلك لي لاصة ما يستي عر دقنت ما أنت وشيء ومش شيء كرتي ده يلا بكون دليس ماذا وينه وأكو تاجر سنة ماذا وينه إلي يو فيري لحد الجبل حتى عيدو شباب كلجو شيء جايو يمحاكم إن ديجل أو مرفلك لاصة ما يستي أديك ما أنت كده دحيد دقنت حسن شيخ محمود إن محاكم وكهو سمي الشباب كنا ويراري بايدابو إذا لا إدينوني دخون وشاق دي حد آنكولا حد لايو ما المكور لفتا غيرين مركي حمس اللود ديراي أدير كيس اللود ديراي بايدابو إنان دهي ورشابي لدهو سعي دماء لغو شبايا أونلاين معني عشرة لغو سينايو ورسيدا سالة دمحسن يهي دخون تا أدير وشاق عركا لا نحي نوالانا بكوائي ستا You cannot tell them. ومشي كرتيد. ما أشيء كريسيد كما دعين كريسيد. فيري عقلية دا. لفت جرن مركو إسأت كيي. تلفن لجلد دالي. هذا المدوب يا شوب. إن شوب ديارات أو قاتي. مجال هذا بيدا بو كدجي. دقنت ما أشيء كرتيد. عروك أشيء. عرواكا وشي ولو جيد لو دري كان ليري انتا كشيغيني وما شيغي كرتيد مركا معني اللب الله اسكو مدري كرو دولد نمو اي ماركيسي ادير ادير اي قبيالد وحل اسكو ودي كرمان وحل اسكو وحي كسو دمان ايسا موفيسي وحي كسو دمان ايسا ماشان مسير كي يالا ودي بدايه وروحان كده هاي فقط أقول رئيسة جدة أقول رئيسة شبه لده هسي وحي أباها انتهي بقول مليين for the next 6 months دقال كوبات هجومك كو هايستي دقالها كو هايستان أقهي هذا ما فهم إيسان لكن ما فهم إيسان انتها صعدن مركا إسكو سوال دوب سؤاشة إسوي دين تمدن وحاوي أحمد مدوبي مرحب دان دحني حمر لقو ما هاي سنكرو وأوكدوا فيها وحبس الجوري بطاي نار يهندداد ما شقيني سأنده هني يا ولال أحمد مدوب عدو ضاف هودو كجرا كسماية مركو تجنا دورشو قبانية كارك رئيس جا قاتي أحمد مدوب يسقون تاجر الحين ما أنت الصومالي أردن وي تاجر سنتهاي مختار روبو وحو كويري مدحوينها صومالي وانين ديني اه وامير المؤمنين الهي بان كوكو دارشي قف ديني مقاد بوس كجن عصدا سو دراغة ماهن مختار روبو امير كيسو وديني او نوغو شاقاي قادكو قدا واي قبلو ودو فيها وحكالان كو شاقايا امير المؤمنين ضدك مسلمين تا ما اسكو ديران نمان كي ناقاها ما اسكو قتارا فيري شلي أحمد مدوبي مركو ديدي وحان وقادين أيا لقصو هذا الشيء كوكو مضا أي دهان لعاق انتو اللو دراي ليري بارك يسمعنيه كوري ماذا وقادين ككالي مركو وحاسي اسكو قتاريد صومان ما الدواء ما أمير المؤمنين بالله اسكو قتاريد جري ها إما ييغا جوابا سو نميم نما ماهن سو اسكو در ماهن سيدا آت أركتين أيو دلكو نيهي أسد ديانا وحاكو قطرتا داد كيسي حمسا وحاكو قطرتا أحمد مدوبي وركو أصابا نغرون ماشا أغو درانا نلقى صغلا نغي قلوشي نلقى صغلا فيري ميلحونا نلقى صغلا يا أحمد مدوبي يورو إسكالي كرا حمسا ديني أسد ديانا يورو إسكالي كرا وانا إسكالي رياد دكور لكن نبات هذا نحن نستوى حوي دمارك يسوي ويلكي أدير كي سابر الله صامري وماشى أقدران تن أنايا فيري ماشى أقدران نبكى أقدران أنا ونا يستا هو جان كني لما جروشي سنة لقى سوقي قبلنا للسينجري والمغلي جرني هوي الدارات تن أقدران ماشى نلقى صامري فيرت ماشا أقول درنا أنا لقى سؤال قالك
فيري ما وحي كلتاي أفجوي إلا بركنتن يقول كان إذا ما مرهر إن أنا لكيني كريم ما يقولتاي بعدها بعيدا كجوجا عرضها سك بذي مرهر لوجو كلا بحلها لكن وحي نكون شجية عدة إذا ما ضل لوجها هي ستي هدوه أوجات مرك وأوجات برا ومركي دجالك لوجو ليستي نكي تلي لما هو معناه وي وحيدا تلي يشوفنا قبل حق الله لصومري نك استأكر مدح وسوق هذا هنا دل يحرك يبوس إن لبوس قرشلة دجيوهاي ومعنيه هل الله قر يسراكيشة وحيرحوين نحسناية سياسيين تدي قلة حاجة أنا لقى صومري أنا قنيو هذا مفهوم إيسا مركب نب كاسي أي يلا تبر دركو ما هيسو ضد معنيه ضد العامكو ما هيسو ماركيس عيدا ودوبين صومالي هذا وعيدا بدن مملكة وود بدن هتاعي عيدا هان لكن دب كاسي سيدات وحالين لهيد شالين وكوي ديي هدنا وكوكو علينا يا كلي إيه كلي ماركيس أرطا لفتا قرين حمر مسيح جوغاي هدون نولي يا باي دبو ونقون دونا باي دبانا وربا يالا دادكي ماشي جوغي برس لكن وحانكو شاقيا إن لبتا لغو هايستو سيدة أهامبا وحان ربا ديقل أو مرفلي جاني سيدة صومري بانكو شاقيا دولدي أقوه الرئيسي فدرال لغا فروكو فرط صومالي لغا ديسو وحاوي ديقل او مرفلي احايين شركي بونكاي دكتور ايوب ابيسا مدحوينة كوميلقار نقضي نك استيديم كان لوغو مقعدري كوفرت صومالي عاوين جري هادنا حسي با مدحوينة نقضي ماشو ديقاي والا قرن هيا هادنا دولد دي ماينين دانا وحاوي شحسي كدب شاتي قدود يا عبدالله شا اسماعيل با مدحوينة كوحيقين نقضي كهر آر آر دي توري يتربارو حابسة دي مدوبة يشاتي قدود سيدي كلا آهيين والأوغيه بقول كونو دولار أولا سرفيش كونو لوغان ديگا يانلوغو بابيه تيدي سبنا دي سوغيه وحي حدنا الدولة دي لبادا كون إيا لبو ماركيس يشاتي قدود تدبادا قول ماشي مرتي والأوغيه حدنا دولة لولكي بابا لغطيبا أوليحي دا قول سد حوال لغطي هوي دارو دا كويشي لكن مالين إلهي كينا أنك هوي دارو دان هيسانا إنان هوي دارو دان وحكشيكنو بغلقي بشان إنان نغطاواي ديقل أو مرفلها إيهغا إسغطا إيهغا إسشرقولا إيهغا ليسو أديك سدا إيهغا إسدلا إيهغا إيهغا حد الشابي الله دو سمن رميسان تاي نمانك إسبارادا ديكتا هوي أه داب ديقل أو مرفلها إشراكوبين إنان إكو هايان موقتا دي حني حاجة سيدي فطير يدان لو فايدين ما سماتو شبه الله دوسة إنا هوي أنا حوكو هاي سنين لكن داد ديقل إيه مريفلا إنا يكو هايان أديق موقتاي دقنتو وي موقتاي موقت عبد الرحمن أحمد محمد بين لو أوكي بين لو هدان أحمد محمد شكو كينا ولا الكي أنا أكون نصيحينا بين لو هدان أحي سي آدم دنبي أقلين أنا كافة صحي داقدان رالي أهو يا ولا الكي وايو بين هذا الشيء جاي أنا دمبي إنا قاطو أوكي وايل لكن أدينا دمبي قادة تدمان ما قرت الدم بابين أديك أرد أديكوا الدم بابين واي سرير كلام كل شيء جاي مختار روبو مركي حسن داير جبر ووالد يا أسوسي وعيرة والدقل أو مريفلة قبيل والبهوبك النوغة دقل الله هوبك حنياء وكسيبي ما أكتين فرصة أدومي يعني دقل إي مريفلة فرصة أدومينا يانا كوشيغا إيهو أندولك أي قطان إساقي قدنا إستقالي لولك أنا إسكالي كتالينا يا كتالينا مركا إستقالين ومعني مركا إستقالين حسن ظاهر إيو وهبين كي معني وكسو تهريبا يبراوي روبو وصوفكي معلم برهاني أفغاني مركا للدلاي مختار إن للدلال ربي قصة دان إساقنا ومعني ويداون دونا قدان يبراوي جوغي وحكويري إي إيمو واشيرينا مختار مركا معني إلى ألبضان حتى الله ما بانا ليري إلى ألبضان حتى الله ما بانا
مختار مركاسي سلكيسي معني لول كانوا ها سيب باي بكول مختار رو مركا واشرينا مركا ليري وقا إن لديلي ربو صوبتي تاي أبو منصور الأمريكي نمي دهان وأصل كيسي مرايكان سوريانا أيان لديلي مركاسي أرنتاسا كحاجوني نايا ليري أبو منصور الأمريكي صاحب كدو مختار روبوها وليبر رحوين أنا هايو يرانيك أنا رحوين أنا هاي قبيلك رحوين أنا ودرش مركا نيكا أبو منصور ديلي الأمريكية أدنما كنا فايا وقا إن لديلي مركا سيديد إيه لباتن بابور أو تجنكا إيه هل قوقن أو إساق أو كسعدو ساقال إيه لباتن كاسي أيو دينصور كاكسو دقاتشي دينصور نعيدا محوقن ونكتاي أد أو أود بدن براو يمادي براو مركو يمادي قدن وحو أركي نكان أو سيديد إيه لباتن قاري أو تجنكا وطا أو عيدا دادان هاي هذا بلانت نساس ما هين إساق وحوسلا ويمانا يا نكسي habe ciidama loo diyaarsaday si loo galaa laway haddana markaysay waa lama waliyay wuxuu yiri meel meeshaas aan ku kulmayna isla baraawe ciidamada badan looma baana ka soo tag ilaa 28 gaari hal guri ma tagi karaan wuxuu rabay qooqanta iskali inuu soo qaato kala wareeg 360 degree u toogto lix صدح بابورنا وإسكا سوهر مريه تقنكا صدحنا قدالو إسكا ديجي روبو مركي مشنكي وشقين واي سلود ديلالو واي مركي لان كل ماينايا ليري بس روبو مركي وصور نقضي الاسمري واي سو مارت وحسن داير مركي او دون تسو ساري دول الدلال إساق حتا روبو مركي وصور نقضي جيت كان لوغ على مركي سوى الدين سوركو سعودا مركي انا فهمت دواي ciidamo jubooyinka laga soo diray oo lagu soo abaabulay ayaa jidka u galay isagana gurmad uu dirsaday nimay hadda inay nool yihiin kala moogi oo reer buur heybe ah buur helada inuu yaan u malaynayo oo khatar ah oo sheekh saalax ay dhahan ayaa gurmadka waxay isagii u soo gurmaday waxa weeye nimanka waa laga dhiciyay xoog ku soo maray wadada xaguu jooga diisor u yimid bay dhab u yimid bay dabo markuu yimaaday sir Soomaaliyaan loo sheegina sheega waxa la soo hadlay United States of America dalkan ilaahay ka soo gooyaa ka taliya Mareykanka Mareykanka la soo hadlay wuxuu ku yiri niyo dhageyso maanta dhulkan adaa gacanta ku hayaa waxaad yeelaysa barta aad joogtid waxaad ku dhawaaqaysa dawlad lix gobol ah dhaqaalahaaga budgetkaaga سانداد وح كستا أنجا كل جرب تاجن مدحوينها استيت كل إحدى الجبلات هاي إحدى الجبل إلا يسين كدر كسمايو أمو ما يكودا دورو استيت كانوا هل استيت ماركة يصير كل واق وأنا سوجرين محوير متقنا جوابت روبو وسي متقنا مريكان محوير متقنان dad kan macni meesha ay la yiinaan ku sheegaya meesha ay la yiinaan ku sheegaya wuxuu yiri anaga sharci gaalada ku dhaqmayno war sharciga gaalada ma aha dhulkaaga joogta lix gobol ku dhaw ku dhawaaq aadan madoobana dawladda Cabdullaahi isagoo dhahay war dhulkan dawladdaada bay dhabay fadhida dawladda ani aan tago lixda gobol hal mar kaliya aan ku seexo saaxiibow madaxweynana adiga keenso markay sahawiye fursada seenin adinka idin soo socdaan nag $100,000 Djibouti u geeyay Sheikh Sharif madaxweyne ka dhigay buura kabana hawiya isbaara dhigtay ilaahay wala weyn robo anaga macni sharci gaalo ma rabno yiri hadafkaygu ka weeyahay sida uu yiri waay oo inay daawan doona hadafkaygu ka weeyahay waxa sheegaysan war hadafkaaga dhulkaaga oo duulanka lagu yahay u dad noqo madaxweyne ka noqo annagana waa ku taageereynaa macnihi godana meel iska saar dadka deegaankan aan u dhalan ee ku soo duulay iska sifee aan macaamilna la yiri waaye lixda gobol hadafkaygu ka weeyahay sharci gaalana meeshaan laguma maamulaayo
هدف كيغانا سيداسي ما أنسو مرهين محالو قسمي عيدان كي سيدا اللوغا قاداي قدني اوغا قاداي اوغا قاداي مركي الدنبي وحالو قسو ريباي استاف كيسي إلالي بس إلاي لغا برصدو باي لغا برصدو شابي على دهوسي جبوينك لغا سو برصدو قدر لغا سو برصدو بكول ورنان لغا سو برصدو أبل بوركو تالا لسوغي ألوغو حريري مركي الدنبي استيت كميلان أيا أقرمدي طال إيو ما أركيسا أيا أقرمدي هي إساقو تبعانا ماشا لغو ديلي ربو كليو أي عصادين ما أركيسا معاني باباعي وكي ويسو سوديوي دولة دي فرماجو وآدينا شلعي شرعي قالا مرة بمدينو دولة دو أمرتد شرعي قالا واي حدنا إيا دي يسو سوديبتي غورا باباعي طبعان آدم هينين حدنا لحدي قبل أتكدي دي مرايكن كدو أودلي إسلكي ياتري كوفر كل من أنقا عليه حدنا كو كوي كو مديد دوي ما أركيسا لبي لبي مديد دوي فتساري حيرتي وصوب حضي ومعني مرايكا نداد عقدة دايسة مرايكا وحكويرني وادقو ارقحيسات هاي لولكا اغانا مرهبتي الدن مليهد ما اركيسة معني ادب افريسو ماشا اسمدحويني كمان نقونيسي سدح قبل ليح ادي دي نك والاقو صوحيري ورقد دي فرماجا اكد دي انا اصحيح دو حسنا اصحيح دو مرك ارقحيسة اصلاحي دين وصير نمدي فرماجا اكد دي انو حبسي كاغس وصار حسنا سيسة كارك حسن شيخ أو سير نمدي كقادتي مركا شرعي قال مرحبا نوالا هيد حسن شيخ محمود دولة ديسي شرعي مسلين ما يكون نقنطا مركا سو الدولة دي شلي آلد دي ريسي وعلا هيد أنكو شرعي قالو معني أقلان مايو هدف كي يجمعان مرتد وحي ما أنتي سو مهوز جوبتيد وسير سو كمتيد كان ما يهو حقور رحوين رحوين ومركا عن دهي هذا الأخيارات ما مركا عن سو قرأي هو يدي الدقون رشي دبادة عد ها لبنا ما أدن دلين ددنا ما أدن دلين أو يدي علان ده شيء عيل كاسي عتابيسي إلا وحو علان مر حوي عيل كيا كإلى لسا مرنا حولي بعد إلى لسا استجي حوله وحسم الدامان مركب بروبلم كاسا إذن هيسته جدال به وحكوا جاتان قف كم مانتي فيري تليها أسلوب الصوماليات ويل كوادير كوي هاي مدحوينها الدولة ما يلانا معنيه حسن شيخ محمود او ايدا لا ايدينوناي معنيه رحوين ان ايسان وح نقن دولد باي دبا لا دغالمهي ارورتا ميس كو شوباي او ماركايس معنيه قرحيده كو ودا ديغانادان لخده غوبل كلا غويي فيرمي اسغو شبيلاد هوس ربا انو قاطو مانتنا معنيه عيدمديسو برا او افكيسي اي جوغان ولي حمر فديكا ور سامالني ما سامالني ما كواي مركب نب كاسا إذن هايسته أحمد مدوبي واقو الدولي سؤاشا أنكو يدينا يوحي تاي أنا إلا ما هي سنكران كو داي شالي هل سؤالان ربا مركب صوبت اللفتة قرين وجوغ محي تاي حمر هدي أحمد او الدولي لفتة محو وجوغ مقالة مقدشو يا إيغا جوابي كرا سؤاشا سيحيد إيغا جوابي كدا وحاوي وان أبا هنناي وعلى صو سارة لنور مرتيين يا war saxaafadeedku waxa soo tuuray ahmed madobe wuxuu rabay baalir in inuu qabto shir jaraa'id garoonka aadan cabdi laakiin nabad sugida ayaa xasan sheekh amartay in idaacadaha ma arkayse aanay ahmed madobe mikrofoonka u furi karin bal fiiri isla garoonka muqdisho rabay inuu shir jaraa'id ku qabto sirdoon sida uu cadeynayo laakiin xasan ba idaacadaha yiri هل إذا عدي أحمد مدوبي ورقة إذا سويته بيسا ما لقو قبان كارو ما بل لا يستاقي كارو إذا عدي اللو ديدي وين ورصحافادات آد أكلوا الأيي صوتورين مدحوين الشيخ شريف شيخ أحمد عبد الرحمن عبد الشكور يا حسن علي قيري ورصحافادات كان سيدان وقلقين يعني محيلين ورمرتيين وحابشي فبرايو أي سنة كان سيوة الجرأة وصو صارني ورمرتيين وش يا ورمرتيت تهرعي سوها شن سلاش لبو سلاش ابر افر او ان مدحوين حسن شيخ محمود وباقني ان او دولكا ديغو تلدا دلكا
ونطره ضدك يضلك صومالية أخبرنا تلوذاك يتناسل سلوغا وضتشدو آيها الضلك مدنمو إسكدوبنانتا إسكدوبني لو يعني لو وذا وجهو دولانكا أي إتوبيا كسو قاضي بدين مدحوين حسن أهراء الله علي دستور كالدلك إساقو أي ريحيان دمع قرعان يدن قارعة أي قوان صدي إنو الدلك كسي وضو جدكي قرتجيحة أها أي أن أغدقني وحان مركي اللبات وحان مركي اللبات لدافي وحان مركي اللبات لدافي بيليين جدولكي لو استيي قبشاد الدورشوينكا قلياش الديغانكا إيوه دولة قبليد يدا تاس او عدين اوه إن اوسان مدحوينوه دالك اوودين دورشاقو في عطا شيخ شريف شاق احمد يا تيم كان وحيليين دولة نمدا وحا اساس اوه كردقانكا دستوركا يا شرعيغا حلالكا سياسة ديدنا وحاصل اوه شرعيات وحاسي أدك ودي دنهي مدكردينتا ومدحوينوه كو قصبايو مدحل الدولة قبلات يدا اي مدحلوت كودو لماضي تاس او كغبت دلنايو ان اي مدكردين اسمايان حلقة اي هي حلهاين تيسي لماتو شان اي طبانك مي لبادة كون لحي لباتنك اسي آنكو سيه وحايان در رأى إن مدحوينيه لو دورتي إلا لنت الدستوركا إيا دوريستا شرعيات دا سياسي صداد ودونيو مدكردين إيا إن او جيديو إيا إن او جيديو وي إن شرعيات لآن لا إسكجوغو حكمكا إساقو أوك ويا أرق ويا أرقنا أوعه وي قالالا شها أمني إيا حسيلوني در رضا سياسي مدكررسيغا لادهاي اما اوليهاي مدحوينوه هالكي او مانتا كسين لها مدني مدى هالكي او مدنانتا كسين لها مدني مدى دالكا يوودا جيركا او مدى سي لوغو قوليستو داقالكا ارقاحيسادا لوغانا هورتاغو دولانكا اي اتوبيا كسو قادي بدينا وحو بدل كيدا كدورتي كلادان تاليدا awooda gudaha iyo ku tagrifalka hantida qaranka waxaan umada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u cadeynayna inaanan marnaba la aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore wado kasta oo sharci ahaan kor istaagi doono damaca uu madaxweyne Xasan wado kastaan u maraynaa bay dhahayn xabad way marka damaca معني حسن شيخ كوه ساسينايو شعبك إساقو او أديكسانية كلمة حقا او دور شقو في عطا لكن عقو قرمضة ويتشيلان تاي لكن او كدونيو بدل مدكررسي تاسو تاتيكو او كسو هنقوبي مدحوينيهي uga horeeyay xukunka isaguna hore noola diidana isagaba noola diidana ilay waxaan madaxda galmudug mailan hirshabeel iyo hirshabeele ugu baaqayna way laga booday kismaay mujada kismaay toosay u cadeysatay puntland way cadeysteen waxaan madaxda galmudug mailan iyo hirshabeele ugu baaqayna in ay ka degaan tareenka jidka qartajeexa ku socdo aan la ogeyn halka uu ku dami doono waxaan xusuusinaynaa in uu dalku yahay federaal maamulka dowlad goboleedkuna uu yaani u xil saaran yahay qabashada doorashooyinka heer deegaan iyo heer dowlad goboleed halka waajibka dowlada federaalku yahay قبشادة دورشوينكا فدرالكا وحانا شرعي درقة إن بار لما
وعني وحانا شرعي الدراء أو بال مرسن دستور كدلك يكون الدولة قبلاتك إن هل قدي دورشو وقبطه دورشوينك سدح دهير إديغان دولة قبلات إيو فدرالك سيدان شيقا يبصومان حسن وحوك دوداي وحوطن أنا قبناي يب وحان بوغادينينا موقف كمدحوينها كسمايو إيه إنانا دورشوينك مدحدة دولة قبلات يدو لافين انت كهرسن سنتكن سي آن الشرعية لآن أسي جوغين حكمك لوغونا ديار قروبو دورشوينك بارلمانك فدرالك إيوه مدحوينها إيه لبضا كن لحي لباطن وحان أقو باقينا مدحوينها يمدحدة دولة قبلات يدا إن أي ودجر كدونان بنتلان oo madasha ka maqan si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wada jirka umada Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan madaxweyne Hassan Sheikh uga digeyna in uu hee kabka miisaaniyad yani inuu kabka miisaaniyadeed ay xaq u leeyihiin dowlad goboleedyadu u adeegsado gorgortan siyaasadeed iyo cadaadis uu ku sanduleynayo مدحدة دولة قبلات يدا سي او قصبو مد كرورسيغا يعني شرعي الدرادة وحاصحي حي شريف شيخ شريف شيخ احمد حسن علي قيري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي ماشا سو وحي انشيغي نصوبان مدى كلي حسن دولة قبلات يدا وحي حقا اولا هايين ميساني يدي كبك ميساني يدا دونك اسو ديبي ايوكو عنادا اياه gorgortan 75 milyan Soomaaliyeed wuxuu dhahayaa lacagta macnaheedu waa idin siina intaan iga bedesha hadii kale ma idin siinaayo mana u diidi kara sida xaq ah xaq bay u leeyihiin waa wax macnaheedu ay leeyihiin waay intaas waa fahamtay waayay marka Hassan Sheikh Mahmud ma arkayse wadada uu maray way cadeeyeen gudi doorasho oo aniga kali ah waxay leheen دستور که قرای دولت جوبلی دیدو اینا یهو دورشون کرد کم مسئولین ای خبصدن دولت فدرال کنم میده دحال کرد، لکن کلی آنها قبناهی، گودیگن آنها سمای سنای، و آدم شل این لذی دنای مدت کررسی، آدم شل این لذی دنای دولت جوبلی دیدو این دولت فدرال که ای معنی دورشون قبته محاکه اقل دن حسن او سداسی لیهین نمان که مارکیس شیخ شریف یتیم کن مرکا مارکیس شرکاسی ایا صوب حی أحمد مدوبنا الشر جرايد إنه هو قبته جرانك واللود دي دي أو حاوي صحافة دي لو مدي دي كرينا يساق لكن صحافة دي أيام أرك يسأل أمري مركز صحافة ده حمر جوكتان إنه يسمحور أهين ما يشاء الله كاركتان هبل عايا هبل وركي سود دي نينا هبل وركي سود داية فهد ياسين سو متقاند فهد ياسين أو شلق أي برسان عيين أي وريسيك الصوقاتين هذا كور أوليبي أحمد مدوبة كانسر ويساق ورنها هاي فيريا معني هدول با وحي ربان إنسي ده أي ربان أيو أدك سدان وركا يصحافة ده والدنيات كما أهن إلهي بان إذي كرداري ناية هدى كور وحان كرداري بنتلان والوغو مقاييه ما أنتكو مشيقين بنتلان والوغو مقاييه وحان كتوسي دونا موقال قابن موقال كاسا دا أركتد إنان بنتلان هدى لغو بلابين نواد أغانيسا كلية شبه لده سماهن عيدا بضيت أي ليري وحلاط درايا بنت معني بدأ سيب الجبل كبري أسد يانا بين لو مكانين عيدا كعيدا بدأت والجلية هاي إنه صن عيدا بدأت هين أودي أرسنين عيدا بدأت إفنتري عادي ولول ككذا قال لهم إنه ياي ودري مكرتا قرمي دابلت بلابين شعبكم حلاط سجري عيدا بدأ عن صومالية إلى علينا هاي لكن هو ملشيات infantry inay ku dagaalamaan loogu talagalay boosaasa lagu shubay badal la marsii marka dagaalka hadda ma bilaaban Puntland waa lagu jiraa waa lagu jiraa mar aan dhig jiray sanad way ku dhawayd bal aan daawano bal fiiri waxaan
إلهي بان كو دارشي عيدان بدد ميكن سومالي وايس نقاناي كواد أركتين ما عيدان بدد با عيدان مدوان حشمدينية لكن عيدان بدد مارينيس وان نقانا قاب كو ديارسية قاب كدوان قاب كأفنتريك عادية الله دياريا سيدا قشن كو أوكران معنيه دون تهريبي سوكرا عيدان بدد لوغو مشوا مركب أما الدون ولا يقانا قلب كود الضباشة ولا يقانا بدو أطيب مع مركب كما دون تقطر أي قشو خوب كود يعني ويكد وين عيدا كماريناسكا سيد عادقا هذا ما فهم يسا مركب هذا فيري بوساسا لو دي توغني ما لغو قاضي وحان ماركا يسا معني بد إنا إلى لنا يانا لغو شاقي وعيدا انفنتري oo macnaheedu la rabo Puntland in lagu qabsaday ahay shaqadan sanad kore bilaabeen dadkan laakiin anigu waxaan ku dhahay Puntland waa lagu maqayay waligaa hadii jaamacadan aan ku tahnayd shaqadan ay ka socotay bariya laga soo gelinayo maleeshiyaad way u jeedaa kugu celinaya ciidankan ma yahay ciidan marinaysa Soomaaliye qubara idin ku jirta ciidan badeed waa taqaanaan adduunku waa hal guri ciidankan ma yahay ciidan badeed oo boosaaso loo daabulay bariya مودي أرسل يكوان way adinka ay dhahay marka waa ciidan badeed ciidankan ama ciidan badeed ma ahan adinka ay dhahay macuusi wataan macuusleydi oo tuuta loo galiyay oo bari loo daabulaayo oo badda macni la marsiinaayo ah waxa laga dhigay ciidan badeed Puntland lagu la dagaalamay marka sidaas ay awgeed Axmed Madobe sidaan idin sheegay markayse macni waa la celinaya iyo xabsi guri ba tahay iyo waxaan ku dhahay waa isku day balse laakiin kuma guuleysan kari doonaan una ka tagay Kismaayo ku sii jeeda meeshaasi waa lagu kala tagay waxaan ku dhahay bilowga muqaalkaygi maalmo ka hor shirka mar intuu san bilaaban shirkan fashil buu ku dhamaan doonaa ayaan ku dhahay hadii xataa kulligood ay isku raacaan doorasho qof iyo cod ah Puntland oo maqan jadwalkaasi international community-gana ma ogolaanayaan saamilayda siyaasadana ma ogolaanayaan Soomaaliland ma ogolaanayso maxay yeleey Soomaaliland arinta markay karkartay iyadana xalan ay la soo hadashay waxay dhahayn because of Somali kamidiin marka macnay goonistaagana waxaas afka waa sheeko laakiin macnay federaal waxaan ahayn anagu ma ogolin wadar ogolay dhahayn marka waxaan inaysan shaqeynayn jiimaalada xalanana waa fadhina villa Soomaaliyan anagu waa fadhina dan SMC-na waan idin salaamayna bal su'aal aan isweydiino Axmed Madobe hadduu tagay ninka gobolkiisi loo daba maray Abdi Casiis lafta gareen 3000 oo ciidamo hadda lagu shubay sababtu waxa mar u joogo ma ii sheegi karaysan tuftuf iyo tuutuujin lagu ma daweyn karo booq laakiin waa sida dhabta waa in macni loo daweeyaa gudaha loo dhaca wasaqda marka seedigay waaye iyo sodo geegan ku xishmadeena iyo sheekooyinka noocaasi masir umadeed iyo dawladnimo lagu ma wadi karo dardaarankeena waxa weeye amal kara ilaahay dartiisa u qabo maxay yeleey midkaadu amal falaysa daraadi eebe uu arkaya sahaydana batso safarku waa u dheer yahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaaliyal waa lagu kala tagay meesha waxaan u maleynayaa Axmed Madobe waa kan nadiif Yusuf Qaran waa ku soo qabanaya Axmed Madobe waa kana waa u dhaqaaqay uu tagay Axmed Madobe waa kan finita la muusika marka shirkii sida aan sheegnay anagu warbaahinaan hay ma lagu heshiyay mise waa lagu kala tagay anay waxaan ku dhahay shirkan lagu kala tagaya uu fashil ma yaa aan ku dhahay Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka si toos ah ugu jira Sayid Cabdiraxmaan oo ku siinaya igu jir
معنيه ميكروفون كان هبين أو حير سيد عبد الرحمن ماركيس شركي وفشل ماي بان شاقني أحمد مدوب هدي الأفضوبانا قصبوا اسكسي دين دونايا شاقني لما يحلين كرو وحلي محاكا مغدا سولو السلام عليكم معلوم سلامي يا خيرتك علي وانيو هادي شركة والبشير فشل ماي وكا هدو يكون رويهي ماركتي وحيابه وكبكب تنينك وحكم ده هدي وحوهي معناها waxaa uu soo rogeli waayay lacag badan iyo kharash badan oo waba baxay lacagtan dad xaq bay u leeyeen haday qaataan waantidoodi madax furasho waystay xasan waxa weeye waa dhigmiirato meesha wuxuu fadhiyaa maareeytay inuu wax dhaco wax bilqayso markan iyo hafashilmo arintaas uu leeyahay qof iyo codna fiiri xasan dulkiisa shabaab baa joogta xasan waxa uu ku dheereeyaa waxa weeye waa codka musuqmaasuqa oo la ku shubatada waa qalin shubato aan ki baarlamaanka la dooranay waxa uu weeyay aad madow magarfoon wuxuu ka yiri doorashadii farmaajiyey farmaajiyey kan xasan hadda wuxuu 20 cod baa luntay say kulunta adduunka miyad aragtay een member of parliament parliament oo codkiisu lumo fiiri waxaan waa shaqada soo rabaa beenbeenta soo rabaa madaxda tirsan maayo waraaqii baa la isdaba marin orinkan iyo fiiri nin baa ka sheekeynay maalin ninkan wuxuu yiri wuxuu ahaan jiray wuxuu ka bilaabay shaqada ciyaalkii algaabta turubkii khamaarka ciyaari jiray sagay fiqi waqti dheer bay soo wada shaqeynayeen marka waxana waa mafiyo een madax tirsi ma doqon doonto doorashada doorashada dadban baa hadda nimankan meesha joogu dhaanta hase yeeshee madaxdan aadan u maamul goboleedada aanu sideeda waan ka soo horjeedaa horena waan u sheegay 100 jeer systemkan federaalkan corruption baa ku dhacay musuqmaasuq baa galay waxa ma dawladnimo lagu wada kare maaha nimankan iyagii baa la tartamay ninka fili Soomaali fadhiya iron care aniga qofka madaxweynaha laakiin maamul goboleedada madaxweynayaashu waxa la doonayaa in ninkii madaxweynaha ama madaxweynuhu arkaan farmaajiye ariday sidani Axmed Madobe macnaha nimankani waddanka dhibaato weyn bay naftigooda u keeneen waxa ma kala socon kara laakiin waan ku taageersanahay anigu lafta garan iyo Axmed Madobe inay Xasan Maareeyto break u qabtaan oo ay daaqada kala baxaan waayo kan isagu shakhsiyad ma lahan madaxweyne dhabana ma aha way laakiin dastuurka dawladda ay ku dhisan tahay baa wuxuu qabaa Soomaan dawlad goboleedyadu in arrimooda hoose iyagu ay maamushaan doorashooyinkooda ay qabsadaan maadaama baarlamaanno iyo ay leeyihiin gudi doorasho marka Xasan inuu yiraahdo aniga ayaa macnay gudi kan federaalka iyo kan doorashada state-ka kulli aniga magacaabanay taa marka macnay Soomaa khilaafsana dastuurka nidaamka federaalka lagu heshiiyay haa adoo dastuurku bedelay qodobadu ka bedelay kaasa kamida in doorashada ay maamul goboleedada doorashada heer degmo doorashooyinka madaniga in maamul goboleedadu wataan iyagu ooyadu sameystaan oo local election baa dhahay adduunka dhan waa saas systemka dimuqraadiyadda waa saas marka qodobadu bedelay ku jirtaa qodobka in doorashada ay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku qabanayso taasina macnaheedu waxa weeye idinkuna baxa aniguna waan joogi waa macnaha albaab dambo laga buxo guriga ka sameystay marka waxana waa corruption ninkaan si uu joogu muu rabaa iyo si uu maareeyay dowlad ku rooyay meeshaan u baabiyo Xasan dastuurka uu hoggaansamo sharciga uu hoggaansamo fiiri ninkan waa ninka nin jeeraal ku dilaniyo Soomaalida iyaga qadmiin damiin oo qalbi gale anaa adduunyada maalinkaas ku qososhay ba maalinka la arkay erki jeeraalka Farxaan Qaroole ragga islaagishay la dilay oo lagu eedeeyay nimankan qof kasta uu ogyahay een sirdoonada caalamiga oo dhan way ogyahay Xasan uu ka dambeeyay Turkiga way ogyahay laakiin Soomaalida baa bal la fiiriyay waxay ka jawaabaan way ka jawaab waayeen marka kana lagu soo masiibay marka niyo waxan dastuur ku sheegaysan waxa weeye waa dastuur doqonimo oo maareeytay doqonimo kale iteliya inuu meesha ku sameeysto way laakiin Axmed Madobe markuu diiday ugu dambeyntii macnay xariiq baa taay xabsi guri baa taay in lagu handado ciidamo la isku dayo sambalulsha uu seexan kari waayo markaysa macnahe caaway ii joogtaa daarood ka talin waayo dalka anaa ka taliya macnahe anaga awood haysana waxaas inay dhacaan oo haddana markaysa airborne shir jiraa isagoo raba maanta inuu ku qabsado Axmed Madobe idaacadii gudaha la yiraahdo warka ma qaadi kartaan midaasi ma wada tashi iyo dawladnimo mise waa rakaato iyo isbaara iyo mooryaanimo caadi ah aadanu waxaas la mooryaanimo caadi ah xalal lagu leeyahay Axmed Madobe ciidma lagu wareejiyay waxaas baraanka eedniyo beembe ay waxba kama jirin ninkan waxa weeye beesh lixaad iyo kuwankii aatiga wasiirka shaqada Kenya keenay intan Xasan xataa intan Axmed Madobe ciidanka loo diray wasiirka shaqada Kenya la hadlayo waxa lagu sheegay dhan waa been Xamse kuma dhaco inuu Axmed Madobe hareereeyay waxaas oo dhan marka waxaan waxa weeye
and facing safe valley guy would you fury inu gaagiyo ku yara xumaaday amal oo caasi ku noqday oo ka xoog batay dadka hor saaliis dadka aqleeda wax hadii wariya balaan ku aanantay ama saaso kale ama nin iska daciif oo naagso ka adagtay ruwaad baa la jiray waxaan inay in qaab dowladnimo laga dhigo inay axmedoobe xiray war wax ma xiri karaan axmedoobe ma xiri karaan lafta garab ma xiri karaan hatta qorqor bayna xiri karaan ma sheegin kan hatta kan arteeb gaale maartaana ku loo ma xiri karaan xasan cid uu xiri kara ma jirto ninkasta meeshu waa hubaysan yahay kuwa kalena ma aragtay lafta garan iyo axmedoobana macnaha dowladda Itoobiya ma aragtay iyo Kenya daba fadhiyaba adan midkiila Soomaaliya kugu duqayna baa liiniyo difaaci hata malihid marka waxaan iska beenayahay hadal bay ahayd waxba aan ka jirin axmedoobana waa ogaa inta ay ruuxa la yiri ma aragtay social media aan ka ciyaarno xasan wixii soo dhana waa beenguur iyo beenbeen cidna wax kama qaadi karo cid uu xiri karaan ma lahan waxaan u maleynayaa saasaa looga tagay waxaana kuloo ballamenteendada laakiin aanu saan kuu sheegay dhibaatadu waa nimankan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waddanka aan wada shaqeynay waxa waddankii burburinaya way laakiin axmed aad doorasho dadban buu hore ka qabsanayaa sidaan ogahay waa u diyaar marka doorasho dadban xasan waa tii uu ka cararay haddii mar doorasho dadban uu qabsado axmed madoobe tusbax xarigii loo gooyay soo noqon maayaan dowlad goboleedyada inta dhiman annagana waa qabsanayna marka hankii qofii cod xasan Soomaaliyan ka hirgelina uu dhahay Soomaash kama baxayo teendhadii soo lagu qasbi maayo aadana uu koonfurta gaalkacayo baraxley ka soo bilow ilaa raas kambooni axmed madoobe waxa weeye waa ka yoolbaar ka sameynaya waxa isaga ilaa darnaad loo caayo faad yasiin ajalan soo loo keenay faad yasiin oo kushale ku faanay inuu qaayn ahaa farmaajo khiyaamay waxa weeye macnaha waxay ahayd sheekadu macnaha axmedoobe haddii uu isagu ogolaado kuwa kale dhan ogolaan lahaayeen hadduu diidana lafta gareenay isaguna sabab uu helay ugu diido ogow hadda saad noo sheegtay iyo si dhabta tahayna lafta gareen kuwan qaraabadiisa maaragtay digli murufle gaaraan raxweynta ee dowladda ku jira jarnaalada ee gudoomiyasha leh kuwaas ahreereen iyo waxaas la socda laakiin kuwan daaroodka iyagu saameyn kuma lahan inay dagaal buuxa ula tagaan maana dhulkooda maaragtay saameyn kuma lahan marka waxa waay macnaha way wada ogaayeen axmedoobana awl beelahan iyo lafta gareen waxa ku yimaadeen ballanqaadka beesha lixaadi waxaa soo dhan quwada waaweyn baa daba fadhiya xasan waa ogyahay loo imaanay marka wax fashilan buu ahaa isagana doqonnimadiisii buu maaragtay meesha la yimid idinku baxa aniguna aan joogo taasaa dhibaatada ahayd waxaan odhan aadan waa damac xumada xasan sheekh weeye way shirkii hadda sidaan hore u sheegnay isagoo furmin buu fashilmi doonaa ayaan dhahnaa anaga shirkii hadda ma fashilmay bise shaki uu ku jiraa weli haddii axmed madoobe hadda uu duulay iyadoo wax communicate soo saarin may meesha hormurtiyeed ma jiraniyo xasan beenbeen iska samaysaa leegi saaxiib beenbeen lama samaysan karo haddii waa laga daba hadli marka axmedoobe laba arrin baa runtii dhibtay fiiri ninkan intuusan meesha iman odayaasha beesha harti buu kula kulmay magaalada Kismaayo anaa top secret ku siinayay wuu kula kulmay wuu weydiiyey waxa meesha ka jira maxaa samaynaa waxaa la yidhaahdee meesha waxaa la yidhi Puntland la diiday oo haddana khaatimo la diiday khaatimo gobol iyo badh bay haysataa hadda galmudugna waxaa la yidhi waa gobol iyo dowladiyad iyo badh way isleegihiin intaay ay macnaha haystaan waxaa la yidhi kanna veto saaray kanna wuu ogolaaday markani iyo cuquba meesha ayay ka dhicin nin ragan oqaa lagu yidhaahday meeshaada jooga xamse isagu waxa weeye tusbaxiisu iska wataa isagu waa waliyullaahi xisaabta looguma jiro nin raga noqo la yidhaa matalkaas oo aas haddaa talkaas soo aasdana haddii wanaageed nagula soo noqon anagu garanba mayno marka maaragtay saasoo kale beesha kumadan iyaguna saasay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen meeshan waxay daaradu yaalla ma lahan marka gudahana gelinin niyoho waxaad yeeshaa ka dabaala meesha shirka taga marka hore lacag qaata shir xeer hoosaadkii shirarka iska hooseeya waxaasoo dhan okay dhaar wax saax ayuu kaa dhicin adii lafta gareen lacagtiina urursada markaad waxaas dhan soo shubataan kadib arrintan waxaa lagu yiri maaragtay beelahan daaroodka ahe maaragtay Puntland iyo khaatumo ha noqoto waxa had ha noqotaa la yiri meeshuu furas ka booday meeshii hashu ka godlan weyday ha noqotaa la yiri ugu dambaysii marka waxaan odhan siyaasad lasoo dhisay ahayd oday xasan jambal ku ciyaari jiraa ku qalloocday shirkiina waa fashilmay way marka daarood oo ka maqan ayaan go'aan gaareynaa Soomaaliya doorashadeeda sidaan rabnaan ka yeelanaynaa soo uma dhignayn macnihii waxa hadda macnihii
شركة وكوفة شلناي ها غيب كمي ليا هاي معناها هدي وحوي معناها حسو وحو الروميسية هاي صدوني قوقو صران هدينا وينا هاي دول الله نحمر كون ولين وان بغار هذي هذي يديقلي مرفلية درقي ومبباني بقى واحد دول ديما نقول لبا مركا يوقو حو الروميسية هنسي كجيران haddii ay ku sii jiraan oo maareeyka xasan ee madaxweynaha beenta askana oo lacagta lagu rusado shidaalka wadanka la dhaco waxay ugu rumaysan fowdada inay wadanka ku maamuli karaan oo maareeyka dowlad ku roon yahay saas iyagoo Soomaali ee afarta qabiil ee waaweyn ugu dhul yar uguna tamar daran hawiye wuxuu caan ku yahay waa xulufaysiga waxa la socdo waa xulufo sida kale iyagu wax saas gacanta kuma hayaan gobol ay beesha hawiye 100% degta ma jiro Soomaali shabeel la dhaxa ugu dhow jareebweyna la dega gaal jacel baa la dega ma hadii ay ku roon yahay sheekhaal baa la degta marka niyahu waxaan igu dadkani waa dad runtii isku sheegay odayga siyaad barro oo si khalad aad magaalada Muqdisho aan wankii uga baxay uga cararay yaa awood dheeraad siiyay baraankii ku jiraan iyaga dhan shabeelaha hoose ma lahan marka laga reebo tuulooyinka wadanku iyo murusadu way deganaan jireen waqooyiga shabeelaha hoose xagga celishii biyaha xagga marka niyahu gabigoodaba waxay ku noolaayeen waxa weeye waa nimankan digla murufa liyaad oo xulufas ka dhigteen iyo xawaale iyo madahan iyo gaal jecel iyo saarisaas marka laakiin maaragtay daaroodkii oo maaragtay iyo digliga rufo wax aad bay haystaan dul bay haystaan dad bay haystaan wax kasta haystaan Soomaali baa jecel xiyaaba hadda isla waalayaan macnaha waa inuusan farmaajo ama nin kale daarood ku soo noqon marka total iyo xasan waa fashilan yahay haddii la guuro Axmedoobana haddii wuxuu awl jambe la ciyaari jiray anuma jecli san ku sheegaadan aniga islaanimada igala weyn qabiilku macnaheey ma sameeyo maaragtay waxaan rumaysanahay hal tuulo inaan naga dhan ku wada noolaan karo Soomaali dad muslim baan ay kitaab gelin ku midowney ee ee tooxid baan ay waxaan ku haysanaa ma jiro in yar baad dulka joogtaa waqti dheer maaha marka si nabadgelyo inaan ku wada noolaanaan jecelahay marka nii oo xasan laakiin nabadgelyo waxa isagu ma ogola wuxuu rumaysan yahay inuu meesha joogo si Cumar Geelo kale umadii kale baabado ninkan aadana waa qareen si adigu ugu gadsaahay way laakiin hadii daarood dhankaasi loo riday nimankan dirta ah isaaqabaha ugu horeeyaan oo gooni goosad baan nahay dhahay iyaga xataa waa laga boodaa marka la yiri soo tan xalane gmailada ku soo waalay uu yiri anagu federaal baan rabnaa wadar ogol macnihii sheekada xasan uu wada ma ogolin marka macnihii qoliyahan dirtana waa ka boodnay soo kama dhignayn shirki hadda fashilmay ah dirkayaga uu ka booday gabi ahaanba uu uga booday waayo dirka dirta hal maamul goboleed oo maareeyay dowlad ku roon yahay maamul goboleed ee dowladda ugu jiray malahan iyo anaa ugu sheegaya malahan aw hore bay ka maqnaayeenba marka yarkan saalax yaa yiri anaa Soomaaliland qorshuhu wuxuu ahaa inuu saalax isagoo matalaya Soomaaliland uu saxiix ku dhufto madowgtay saas Axmed Oobana maaragtay daaroodka ugu dhufto lafta garan digla mureedba ugu dhufto labada kala hawiyey iyo mareexaan ugu kala dhuftaan iyo macnaha dhulka saas oo kala marka iyaga dhee horaba looga booday marka iyagu dad macnaha dhee wuxuu u meedhacsanayaan meesh lahaa way yimaadeen waayo waqtigii farwaajo lacag waan bay Soomaaliland ku qaadan jirtay Soomaalimadii waxan marka waxay odhan laakiin hadda xasan baa bilaqaystay marka way soo hadlay waxay dhawr meesh waan joognaa waa sidee marka waxyaabaha xataa beeshi lixaad ay culays u saar weeyday lafta garanay Axmed Oobe waxa weeye mowqifkooda waxa weeye iska badaa qaatumadii hadda hadaan la aqoonsanay Puntland iyo Soomaaliland baa maqan baalday marka waxa lagu yiri macnaha warba waxa la war xasan oo meesha musuqmaas wax soo mari baad ku wadaayni oo nin nabadoona ma tiid oo waxa wada sawirkii xataa laga diiday kelmadan wadar ogol farmaajo Soomaalida inta badan ku soo baraarujiyay warqadii uu soo tuuri jiray markii dastuurka la bedelay oo Xasan uu rabay inuu laalo beesha caalamka sababta wadar ogol ay ugu dhigtay maxay tahay haddii waxa weeye wixii waan si cadaalad loo qaybiyo eelka biyihiisa waan si wada jir loo cabo in dadna oo lagu dilay maaha nina uu iska calool weynaado meesh fariisto marka waxa weeye macnaha haddii wixii Soomaalida wada seenaya waxa weeye macnaha waa in si wada jir ah loo sameeyo marka wada ogol waxa weeye idinkoo wada jir ah soo gal noo kaalaya wixii naga qaata haddii kale ma jirto koox si gooniga jeeb wax lagu shubo way sambalo shamxow la kululaaday xalay toole wuxuu la kululaaday isagu lafta gareen buuxii u qabay warar xogaa waxa sheegayaan wuxuu rabay in loo ogolaado inuu lafta gareen hareereeyo u yiraahdo waan xeeray dee argoos nin ku jiro ahaa dhaqan ahaan xawaaldu mar waa iska ficil u yihiin isaguna ficilkii wootay laakiin nin waa la baatay baa liyoon meesha yaan waxa la xabad dabada laga gelin hor iskaga tag hadaan ragga tagar doonaa laygi waka ninkaasi banaanka degay xataa xalana ma degin baa laydi hotel agtiisa ciidankiisa joogay ciidankiisa waa kuwa maaragtay
فنانك عيارته كعياري ورضوتك مركز وحاير بوسكر في لفت قرآن باندر باحي سان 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 هذا ورضوتك بالي لكن واحد شاهد الدولي ولا بتيكرتي حتى واحد مغلي مارك يسقي وين أسد ديانا ساف دافي كدي مركو يري عيد مدن بتسميد عن دريا أو ندريا لفت قرآن وواحد يابا وصي ويا ما قرنوا بواحد تاريخ بارلان كان سوحكتي ومركا واحد لي ورحوا على بعض ورنا في الحسن بانسولتي حسن وعيري أريا يا الربا هي ولي على الهادي كم حاوا حاوا قري مركا ليهو حسن يكوحدي سواء في الشلمين كوحدي كلاي ماري تدولي كوري ومجرتين كا يقول حسن ودي نفتي قد هدا مركا ساسا مالا غانا وحوي حيبدي ومارك دي شرفتي دارو دو دي شيغني احمد وبا كحاري احمد وبا كبل الغيستي وكدفاي يجي هدو حلو عركا دو جاجو صوتا كبقاض وكلا وانا هبا يارتي واح شرف العين وي وقدم بينتي شدي شركي وفشلمي Somalia maxay ku dambeynaysaa waxa ku dambeynaysaa sida ay ahayd shirka maalinka horsay ahayd oo ah in halka kala joogo xasan meeliisa maalinta tuuta noocay noo gashto maalinta tuuta madow tuuta cagaar ah tuuta jaala Ethiopian ku duuleena Ebel baan ku duuleena ka baan ku duuleena akhirkana mar wax xulii doonayeen Indian ku duuli doona cadawgeena marka xasan haday iska daanteeyo xasan waxa weeye macnaha ee meedkiisa iska wato wax kale oo fara ku haya malahan balantuna waa teendada 2020 ka هذا يا أبو مهسي هاي كاسي وحا وها سيد عبد الرحمن أقويان كينا الصوماليات وإستوريها إنو قوة رماي فلنقين تحالة دا كلول أحمد مدوبي إنو كرلو في مقالة مقدشو عاصمة دا دل كينا الصوماليا كسمايانا هادا أو كجيدو دقيقة سوى أدنا كسمايو أو كدقاي هاداي جوكتو هلو سلام الله عليكم نظيف عليكم السلام آدم وآكو السلام والال أدبانكو السلام يا دي أردو ويحي لسوغاي بعد عي شركة وافشل ماي نينكي إن على إلين كرينو أنا حكو قبنا كرينو ويسك عدا يزجنا ووب حالي رهذا لكن حسن هذا لنا عن وقف فشل ماي أنا ورت وسود وين يا أحمد مدوبي أدن وانو أمانة يا بلايا بهيسك هذا نمنكي كسو جدي بدلان يو ملها كله أو دارود كشيعنا أي أو بوهرت مرادي كريدي oo banaanka keenay oo wixii ay rabeen in ay umada ku cunaan oo iyagu ay maaratay daba dhaq u noqdaan boorta ka kala tuuray oo halka horta guul guul baan u arkaa anigu oo taas aan horta ku soo dhaweynaya laakiin waxaan ku ligood wada qaaymin bay ahaayeen mid walba mid buu gaadayay nafsigina wuu hayaa iyagu isku diray iyaga ba maanta iska shifay shalan iyaga isku duubna oo maaratay wadanka iyo dadka iyo umada وهشين أي ما أنت أنا إيجوا إلهي إسكهر كان لكن حسن هذا مش حوي كلية أو كل بحاي وحنو أركانو دين عن يكون فرق البيت إن سيد مقتنا ما أكان دين عن وحنك قلدن وحن بجرا كلي مركا وسجينا استاب كلا بعد لكن هذا هو كشف النمل وبعد هو حل سجى وأنت قال مش وكبل أبن دوننا أي تهي دين عن يكون فرق البيت يتقال كاسوي وجه ويش لكن وح كله ولا سجى يو أما ما رك تي حلو كله تمجر أحمد من عدول نقضه ويسك عدا يو هاد درتاس بعور كيس هاي هو كين ين والله اللي ما أنت وإصلاح لين أو ما لحد ويلش يسوع ماله ده هاي كين يكجري أبسمها ها وإصلاح لين ولا وحبة إسلام ميردين haddoon noqdana kulli arahay Soomaanta deexoga waa la qashqashaday oo isaguna talaabo degdeg ah waan nin arsiga ku fiican oo aan kama tago xubintisa kama tago waana wuu leeyahay horta taas uu ku fiican yahay marka waa sugeyna laakiin waxa kaliya hadda aan sugeyno fiirineyno waxa way waa dagaal dhinacaas iyo gudlaana ninki dane ahaa isagana arbaha looga yeerayo shandarwadiis boorsadiis weynayd uu qaato wax loogu soo ridaba marka xaalku waa hadhaadaad ay sheegaysay Soomaaliyana waxa weeye ama way kala tagaysaa wax badan baan ku celceliyay ama way kala tagay ama dagaalkan iyo markan kala gurashadan meel uu fiican bay isu raaciyo umad isfahanta oo iyadoo wada fadhida oo 4.5 ka baxay oo midowday ku soo heshiisay ba meel uu la isugu tagi doona ama dagaal baa lagu kala hari doona oo meelana waa la qabsan doonaa meelana waa isdifaaci doonaa ka dambeena dee sidii 91 kii wixii ka dambeeyay haddana gogosha lagu soo noqon doona marka hadda waji kaluu yeeshay laakiin wax dawlad la dhaho iyo wax lagu heshiyay iyo wax maaragtay qiimo leh oo aan colaad iyo kala gurasho iyo nin walba difaac uu xirto iyo nin walba awooddiisa uu soo bandhigo
aan ka ahayn oo meesha ka muuqda male xasan awoodiisu soo bandhigaya waxaana ku soo bandhigaya dhinacan aniga sida ogahay ama aan ahay way laakiin marka hore shirarkii dhici jiray marka la kulmo waxaan ognahay iyadoo la iskhilaafay ayaa umada wax been loo sheegi jiray la dagaalanka argagixisada badhaabadhaa iyo wixii la mid ah hormarka iyo midnimada laakiin hadda ma arkayse xataa tii ma jirto war saxaafadeed been xataa lama hayo waa la kala tagay oo waa loo jeedaa tallaabada xasan sheekh maxamuud uu qaadayo waa maxay tan hadda in la kala tago oo xataa beentii laynoo sheegi jiray la keeni waayo horta laba sababood baa u sababa waa mid oo xasan sheekh maxamuud oo hadda ka hor barna marsaday baarlamaanka dastuur iyo wax marsaday xildhibaanadina caburiyey midaas waxay keentay iyadu in wax la isku raaci waayo midda labaadna nimankan uu u yeertay oo iyuu aan tem haysan waagi hore tem bay haysteen waxay ku gorgortamaan bay haysteen been ay dadka ku qanciyaan oo waa isu soo noqonaynaa iyo tem baa la haystay maogta lagu babalamo hadda temkii ma jiro oo haddii layiro waa la isu soo noqonaa waqtigu ma saamaxayo situationkuna kii wuu ka bedelan yahay horta taasaa keenaysa xasan marka hadda meeshu aadayo xasan dagaal buu gelaya xasan dagaal buu gelayaa dagaalka uu gelayana meel kale kama gelaya dhinac caan buu ka gelayaa koonfur galbeed eryadeeda ah taas wixii uga soo baxa buu markaa ku gorgortami doonaa qolooyinkan kalena dhufays bay xiranayaan ninka xasan la yidhaahdo muxuu ahaa axmed madoobe oo hadda isaguna caro ku baxay ilaa iyo kenyana isku xiran yihiin oo aan ogahay xogta la siiyey iyo nimankii markii xasanka nafkiisaana maantay wacay ma ogta oo nimankaas dhahay bal ninkaan la hadla aan wax ka dhamayste markii la iswareystana dee waa laga garay waxa liyaadeer waxaad uu sheegayo haddayba run yihiin oo sax yihiin dee wax lagula hadli karo maaha taas waa lagu kala booday oo arrimahaas waa dhinac bay ka cakiran yihiin marka xasan keligii iswaaye meel uu ku survive garoobo ama dagaal uu galo dagaalkaa wixii uu ka helo dhinacaan ka bilaabo uu ka bilaabayo buu xasan horta noloshiisii geeridiisu jirtaa haddii xaggan lagu soo karbaasho oo qoladiinaan koonfur galbeed ninkan lafta gareena intal shacabkiisi iyo odayadii iyo dadkiisi ay markaas iyagu weji kale la yimaadaan oo dhinacaan go-aan ka soo baxo xasan waa ku daayay haddii kaleeto xasan dagaal buu gelayaa dagaalkaasuna kuwaasaa ka noqonaya arbiter way daawanayaan iyagu waxawaaye halkaasay u kala gelayaan midna wuxuu u fadhiyaa puntland oo waaba kaasba wuxuu ku maqan yahay isaguna sidii waa loo yeeray maanta si degdega loogu yeeray lacag baa lasoo siinaya kolley talo iyo wixii meesha ka jira iyo xogihii loo gudbiyana wuu geynayaa halkaa iyadana waxbaa ka imaanaya ninkan axmed madooba hadda markuu meesha ku noqdana kenya iyo gruubkiisi iyo dadkii isaga uu dhinaca ku hayay information buu siinayaa marka laba garab oo labada gees kala taagan oo fiirinaya hadda waxa banoonigu ag yaalla waa lafta gareen weliba xataa qoorqoor maa qorqoor isaga wixiisu waa iligligliganayo waay iligligliganaya labadaa nin buu fiirsanaya wuxuuna ku xiran yahay noloshiisii geeridiisa iyo inuu dhaco iyo inuu iligiisu meeshiisii si fiican u qabsado ninka layao lafta gareen marka kubaddu hadda halkanay taallaa xasan iyo eryadaanba hadda la sugaya xaaladuna hadday waxay maraysaa diindiin iyo meesha ugu xumayd soomaalina ay ama kala tegi ama laba dhinacuna aadi ama nabad baa gogol loo dhigan oo laysugu tegi ama dagaal iyadoo uu dhacayo laysdhameeyaa nabad laysugu tegi laakiin mar dambe horta in laysku soo noqdo oo si nabada loo wada hadlo ma jirto dagaal baa nabad ka daba dhalanaysaa ama inta koonfur galbeed wax ka soo baxaan baa gogol nabadeed oo laysugu tago la helaya labadaa mid waa way haddii xasan doorasho qof iyo coda uu diidanaa uu doonayay dadban uu diidanaa kismaayo sida hubaalka doorasho dadban ayay ku dhawaaqaysaa sida aan ognahay marka haddii kismaayo doorasho dadban ay ka dhacdo maxaa ka dhacaya marka baydhabo la filan karaa lafta gareen doorasho dadban ka dhacdo maahe waaba sankay taarna mar leeyahay ilaa uu gaarsiiyu taagan yahay because awal wuxuu samayn lahaaba hadda waa cili cunsan yahay moogta xataa waxaan ogahay hadda dadkii xataa markii horeeto wax ka hayay oo u carcaraysnaa isaga hadda caadifad baa gashay oo sheekadu dhinac kaley hadda u socotaa ma ogtahay waxbaa iska jira marka horta dhinacaas xaggaas aasa hadduu marka axmed waana madax adag yahay go-aanna uu leeyahay uu wax soo saaro oo go-aankaas uu ku dhawaaqo shir saxaafadeedna wuu qabanayaa baa laylahaa markuu xagga yimaado hadda mid saasuu igu lahaa runiyo been waxay taa maaqan waa sugayaan
وحاكدة لنا إيسا لفتا قرين باركو النقضو إيو دكا إلا لفتا قرين سيدا عموك أرقنو وحوية إن دكا لطلة هلو وأوود سارة وبلا يدن حيث تكفو جيا ورن تشيغا وكلا سارة فاميليغا إيو دكا إيو بلشاد إيو دولدة كلا سارة حدان لهلين أو وضيال أما دكا لطو أو اسكوحيران أما حل ديبان ندي نفكو دي أو دي صورة إن نينك اللي يراد لفتا قرينو إيوغو إي حبر كغهران لفتا قرين كلغي حقا يمادو waxay noqonaysaa caqabad bay noqonaysaa odayada inuu ku xiraanaysa markaas markaas waxa ka wareegaysa ninka la yiraahdo lafta gareen kaliya waxa ma qaban karaan arintu markaa waxay noqonaysaa odayadu inay go'aan gaaraan hadii markaa ay go'aan gaaraan kaas ay arkaan way ku dayanayaan odayada laga yaabo inay ku daydaan hadii laakiin lafta gareen markuu iimaana isagu xildhibaanadiisi wata ay diyaaradda la soo raacay uu la yimaado wixii meesha uu ku soo arkayna uu u sheego xildhibaanadina ay la jiraan kuwi macnaha deegaanka taageersana odayadina dee waxa socda way arkaana ay iyaguna go'aankoodii la qaato waxa weeye meesha axmed madowe maru maraya marka kubada hadda adoo raali ah macnaheedu adoo raali ah su'aal kale hadaan ku weydiiyo telefoonkan aad u dhawaatid axmed madowe hadii doorasho uu ku dhawaaqo lafta gareen bay dhaba hadduu tago ma inuu aamusa ama doorasho ma baahanba axmed madowe hadda kismaayo hadduu tago shir jaraa'id uu qabanaya oo hadduu barbe airport kan uu ku qabto axmed madowe hadduu shir jaraa'id qabto mowqifkiisu uu cabeeyo oo xasan kor yimaado siduu wax ku wado ilaan ama waa inuu kor yimaado ama waa inuu raaca labadaas mid waa haddii lafta gareen isagana bay dhaba u tago soo loogama fadhiyo shir jaraa'id waa maxay shirka jaraa'id laga sugaa isagana mise inuu iska aamuso la sugaa hadduu aamuso maxaa loo qaadan karaa shir jaraa'id hadduu qabanayana lafta gareen isaguna bay dhaba hadduu tago maxaa laga sugi ama dowladdan raacnay qofii codmaa laga sugi ama ma arkayse macnihi waxaa laga sugi inuu dhaho ma arkayse doorasho dadban baan aadnay xamar wax ma yaallo maxaa laga sugaya lafta gareen isagana lafta gareen horta waa ninka xataa iska daa reer koonfur galbeede ummadda oo dhan meel kasta isha ku haysa xataa qolooyinkan xalaana ku jira ninka ay sugayaan waa taas xogta aan hayo isagaa la sugaya waxaan kale iska daa ilaa waa la ogyahay axmedoobe iyo danina waaba isaga warkiisu wuu cad yahay iyaguna way ogyihiin ninka hadda focusku saaran yaho la sugaayo waa ninka la yiraahdo lafta gareen lafta gareen hadduu intuu xamar ka soo baxo yimaado meesha la yaabo bay dhabo markuu saa u soo dego hadduu shir jaraa'id aanu qaban oo wixii uu meesha kula soo kulmay iyo systemkii dhacay iyo wixii ay kusoo kala tageen iyo sababta keentay inay wax un soo saari waa xataa sawiro laga arki waayo uu sheegi waayo waxaa loo qaadanayaa nin maaragtay tegay oo dhinac u socdo oo aan markaas ka xirxirtay meesha la yiraahdo koonfur galbeed haddii laakiin uu intuu yimaado uu xataa markaa shir jaraa'id degdeg u qabanay haddana uu odayadii iyo dadkii waxgaradkaha iyo dadkii taladu ka go'aysay isagoo aan shir jaraa'id qaban isagu yeero oo hoos wax ugu sheego oo markaas iyagii markuu la tashado wixii isoo arkana u sheego markaa inuu shir jaraa'id soo saaro markasta isaga shir jaraa'id waa laga sugayaa ama markaa ha qabto isagoon odayadii arkin oo isagu ha sheego wixii meesha ka yimi iyo dhinacu raacsan yahay ama intuu taad gadaal u dhigto odayadii iyo dadkii iyo ilaa dad baa sugaya oo waxaan la maamulayay intuu la fadhiisto wixii u sheego iyagiio wada jira oo ag fadhiya markaa isagu uu markaa shir jaraa'id qabto laakiin hadduu intuu yimaado odayada la shiro xataa aanu shir jaraa'id qaban ama intuu yimaado odayana la shirin shir jaraa'idna qaban markaa lafta gareen waa ka xirxirtay meeshaas qolo kala usoo socota waxay taaba ama xasan ha yimaado ama odagii adeerkiisa ahaayo dee familiga sida xasan oo kaleeto familiga ag jooga meesha ha qabsado markaas bay dhabo meel kale aadaysaa weji kale yeelanawaxayna markaa noqonaysaamarka waxaa leedahay hadduu lafta gareen yimaado marxaladan shirkan intuu ka soo noqdo iska aamuso ninkaasi wuu ku daayay yes anigu taasaan arkaa laakiin hadduu shir jaraa'id qabto oo macnihi carab laalaadin iyo ma arkayse uu shirkiis jaraa'id ka dhigo hadalladu waa la fahmi karaa baa leedahay laxan baa la saaraya dhanku jiro hadduu intuu yimaado shir jaraa'id qabto isku dayo inuu wax maslaxeeyo ama wax meel marayo ilaa talaaba talaaba ula soconaa
وكستو جرا وحو قرصو معتا اغنى مركز وحال حتى هذا الكو هاد اسا وحال غربا انو هاد مكلية انتا سالو عدتاي انتا سوا مركا وحال هذا الدراب مركو كي يكي مادي هذا الكيسيدو او عد عدا والدنيا دبانتا حمر ودهي سيدا سادو اسو عدايو ايو ماركي سمعني او حدلو او عرب لالان يمد لكن لأولي مادو لحمد والله ساري كرابا لذا من كجرو أرض واي إسق ماشى سوق دي منايا هذا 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 الكيس هذا بوك دي منايا أما كقول إسنا مركا مركا لفت جرين لفت جرين هذا أمسنا ودي منايا هذي وهذلو عرب لالان وكو هذلنا ودي منايا مركا ودي منايا كلية وحفرايا إنه عد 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 يا وركيس إسق وحفرايا أجانس كأوها استعيتاي إنتو يمادو shir jira ay horta uu ku qasban yahay intuu markuu erbar ka sidoo inuu dadka la hadlo oo do dhageysta aanu meeshi waa tagay de warna in kuma seegana kolay wax waa la socotaan wixii harayna odayadii iyo maarta dadkii talada ila lahaban kula noqonaya iyagaan horta warka siinaya wixii marka aan isla gaaro oo tafatiran baan shir jira ay qabanaya inta xataa duudhi waayo inta xataa duudhi waayo lafta garan lug baa u laaban anigu tan aaminsanahay way la qofbu meel buu waxbu meel ka arkaa أنا مر كان دين أول بفيري وأول بفرمشينا عن سوء بري ما لبذا ولي إلا شركة سوء بلاد وقتها أنجلي والله بلاهي ولد مال مقل واي هذي أنتو يماذا وأنت حتى دي واي لفت جرين لفت جرين عيدا عيدا إيه ضد كميرة ضد كنا حماسة ضد ويا كريسا حقيلا جايستا حقيلا جايستا هذيك رايق عاجا أنا وواحد من سنة هاي لفت جرين قوان مالي وانين لبع لبع وانين maaragtay aan go'aan la war anigu markaan qiyaasay isaga iyo rais wasaarihii hore maxaa xasan cali khayraan isku mid ka dhigay xasan cali khayre iyo lafta gareen waa isku system waa niman markay hadlayaan hadalka ku gelinaya laakiin haddana wuxuu laaban yihiin xasan cali khayre waa ogeyd dowladdii hore haddana isagu ahaa ninka 199 afgambiye dowladda waa tii uu isagu madaxda ka ahaa marka anigu waxaan aaminsanahay lafta gareen xasan cali khayri labaad waay marka waxaa laga haystaa daacad ma aha taasaana markasta wuxuu ugu hagaagi la'yin anigu taasaa aaminsanahay anigu taasaa aaminsanahay anigu warkayga ma qartado taasaan aaminsanahay marka laakiin odayada iyo dadka haddii anigu waxaan la hadlayaa caawi horta waa hadalka u dameeyey sababtoo ah meel unbay aadi doontaan meesha la yiraahdo koonfur galbeed adduunka oo dhan xataa kuwii soomaaliya isha ku haysay wallaahi meeshaasa isha ku hayaan meeshaasa isha ku wada hayaan anigu marka caawa hal ban ku hadlaya odayada iyo dadka meeshaas anigu waxaan leeyahay haddii dee faamiliga odagan iyo ilmihiisa iyo intaa keliya ay yihiin wax meesha dee maamulo oo talada haya waa baab gaar oon cid kaleeto dee meesha tala kule oo wax laga dhagaysto lahayn haddii laakiin ay jiraan cuqaal hadday jiraan odayadii maalin dhoweyd hadlay oo kaleeto haddii aan meesha cabburin hoose iyo si kale oo maaragtay laysu dadka markuu qofka la arko inuu hadlayo ama wax dareemayo loo cabburinayo aanay ka jirin waxaa xal looga baahan yahay dadka meesha madaxda u ah ilaa ninkan xilka kor u hayaaye adduunku waxaa meel lagu gaaraa dad hoosoo maamula jira hadda annaga reer puntland haddaan nahay waxaa jira madaxdu hadday xumaato intii wax loo sheegi karaa loo sheegaa laakiin haddii la arko inay lagu laaban tahay iyagaaba la karbaashaya oo meesha laga qaadaya dad waxaan leenahay u xiran shacabkuna way og yihiin shacabka hadlaaya ka damina odayadiibaa soo istaagaya mar haddii shacabku hadlo waan la isku xiran yahay marka dadkaasaa loo baahan yahay laakiin meesha hadda cilladu ka jirto banoonigu ka bilaaban doono haddii dagaal dhacona dagaalkaas uu ka bilaaban doono haddii ay noqoto in wada hadal iyo meel kale la aadi doonana ay ka bilaaban doonto oo goolku dhex yaal waa koonfur galbeed waxayna ku xiran tahay ninka la yiraahdo lafta garan iyo soo noqotiisaugu dambayntii statekan mailand dagaal ma huraaya soo ma moodid in meesha loo soo qalab qaatay uu yahay kan lambar kow meeshan statekan mailand laban uu kala dhigayaa labo dagaal horta haddii sida uu hadda ku socdo ama odayadooda ama madaxdooda ama dadka iyaga matala ay wax u wadaan hadduu noqdo dagaalna ma huraayo waana gumoobayaan waa la qabsanaa weliba I'm sure 100% haddii ay maaragtay iyagu xisaabtamaan
oo kuwan problemka wada waa la ogyahay oo waa kooban yihiin shacabka iyo dadka kale to ay u istaagaan inay kuwa iska saaraan oo ay markaan wax xasankaba ka soo wareegaan oo kuwan xog intay saaraan kuwan iska leexiyaan la hadda waxay u baahantaa inay markaan fiiriyay wax badan dhagdhagayay warar raadiyay waxay ii soo baxday inay u baahantahay xasanba aydana ahayn inaad iska fiirtaan kuwiina inay tahay inaad ka saartaan ilaah mu wiil ahaado mu awoowe ahaado mu adeer ahaado mu mid la qabo ahaado kulli kuwaas haddii awood aad u yeelataan shacab iyo odayaal iyo dadka wax ka go-aan aad saari kartaanna ilaahu ay meeshaas badbaada haddii taa la waayo soo maaha waa dagaal muhuray noqonaysaa weliba dagaal waxay noqonaysaa mar dambe aydinaan saxada soo gelin lana qabsado taasaan anigu arkaa reyalitiga markaan ka hadlo way waxay ahayd nadiifa yuusuf qaran ayaa ahayd studio southern media corporation inoogu warramaysay markaysa waan u mahadnaqaynaa walaalayaal waxaan rabaa in markaysa macnihii warar ina soo gaaraya xog waxaa isoo gaaraysaa sida sirdoonka uu sheegayo ay isla dhex marayaan in lafta gareen xalay dalbaday diyaarad oo uu go-aansaday inuu mailand ku laabto ama baydhabo maadaama uu shirkii fashilmay laakiin waxaa la leeyahay xasan sheekh ayaa ku dheggan oo leh adigana haddii aad baxdo meesha hawiye keliya isku soo haraaya oo fashilka igu sii weynaanaya fadlan dhowr maalin ka dambe axmed madoobe dhinaca kale maarkayse saakay xasan sheekh maxamuud ciidamo maleeshiyaad ah ayuu ku daabulayaa gobolka shabeellada hoose munaafaqadaasi bal fiiri marka xasan sheekh maxamuud lafta gareen xalay diyaaraduu dalbaday isagana inuu ku laabto rabaa baydhabo wuxuu ku yidhi niyow axmed madoobe iiga dambe maxaa yeelay hawiye keliya isku soo haraaya fashilka hadda daarood waa maqan oo dir baa maqan hadhowdii wuu igu sii weynaanayaa marka maalmo ka dambe axmed madoobe cagsigana shabeellada hoose hadda aan kula hadlayo ciidamaa lagu daabulaya 3,000 oo askari waayahay waa loo doomaray lafta gareen waa la yaab marka lafta gareen inuu sixrayaa in kalena su-aal baa ka taagan walaalayaal maarkayse aqoonyahan sayid cabdiraxmaan ayaa mar nasoo wacay oo nagu soo noqday hadduu joogana janis baan u siin doonnaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo marka lafta gareenna waxaa ku soo kordhay intaasi sayid cabdiraxmaan mar kale soo noqotay soo dhow macalin raalliga noqday waan soo noqday mar kale niyo waxa weeye hadalkaa nadiifa qaran tiri lafta gareen macnaha waa nin meshi meshiya wala culaaca anigu kuma raacsani gabadha aqoonyahanka hase yeeshee ninkani lafta gareen waxa weeye daciif ma aha ninkan hadalkiisii hore haddaan qeybanno uu yidhi isbaaradan 20 jir ku diiday 10 jir ku aqbali maayo taasi hadal shaksiyadiisa iyo personalitigiisa kasoo go-ay bay ahayd waana waxyaabaha ay ummad ama beel ama qabiil ama bulsho ku doorato hogaamiyaashu ka mid yahay waa in dimirifay saa u fahmaan hase yeeshee maxay tahay marka dhibkan taagan dhibka taagan waxa weeye ninkani wuxuu u jilicsan yahay sokeeyihiisa iyo dadkiisa dadkaada u jilicsanaatana waxa weye dhibteeda leeda hadda ka hor baa taariikh ardan kuu sheegay odagii sayidka ayaa ninkii la oran jiray maxamuud cali shiraa u tegey wuxuu yihi yow boqor baan rabaa inaan noqdo eseena yeela nimanka warsigeli oo berigaa u shidnaa nimankan dagaal baabaabiye moogtahay boqorkii somaliland bay qoran yihiin sharciga dunyada wuxuu ku yidhi kuwa sokeeyaha kuu ah kuwa dadka kuugu xiga kuwa iska qabo kuwa adoon iska qaban meel gaari maysid odagii ninka dhalinyaru ahaa uu soo noqday 40 xigtadiisi u dilay sidaasuu ku noqday hogaamiye caana oo aduula ku roon yahay waa ninkii diiday ingiriiska inuu kursiga uga kaco marka arrintaas lafta garaan bay yay macnaha qusaysaa waa inuu hadalkan dhegaysto waa inuu waayo aragnimadan iyo cilmigan lasoo horiyay dhegaysto waxa weeye kuwa dadka kuugu xiga oo odagan sodogaa ka mid yahay waa inaad iska qabatid uu iska qabto macnaha waxa weeye odagan gabadh buu ka qabaaniyo gabadhii sariirtay la joogtaa sidaa darteed hadday gabadhu aabaheed aada ugu dhowday kaloo isku tahay deen xasan sheekh waxa weye beer roomka moqolkii gaarka ah ee madaxweyne lafta gareen buu ku jiraa waana dhibaato weyn taasi waxaad noo sheegtay wiil inuu madaxtooda saraakiil ka yahay dee ninka waaba la hareereeye ninkan xiniyaha la haystaaniyo waa nin lagu dheggan yahay saan kumantiga dadka hadda ku arkayeen waxa weeye qaraabadiisa ninkan maaragtay boqonta qabatay oo xidhay xidhxidhay oo xari ku tahay garaysay marka waxaa loo baahan yahay haddii uu maaragtay qadiyada dadkiisa uu istaagayo waa inuu maaragtay odayaashan aad bay u lacag jecel yihiin waa lafta garaan aan dhehe macnaha guddoomiye aadan madoobe iyo jarnaal shub
تاسنا ودباتا ادوين وحد مدام مدحي هراء ديكا انجري برلمان كجري جريني كاتي يدوين لمن كان كالي عدم جوجا برلمان كي دولت ساري وي لكن هتا سور هان مودا معني شوب او انت تاجن ماركي سويل كيسي او لفتا جرين مالو بلجلاي كاميروين كان كل عاية شعب كي تاجيري لها او استيت كان كسو جيدة حتى ان اي مورال جب كنا قونايسو او الله ارك كار اللفتة قرين ان معني فاميل كي سكلية اي هيستان دولة نمادة مايلان تان نفسد يدو سو عقبات كالاكو ما اهان اي سمع الدل لفتة قرين معني كفورة دا ها تان سمع الدل بيكوتا هاي بهدل بيكوتا هاي شخصية دي سو هاي وحالله ارك يا مارك تي ان ماشي هل جريب او جلبة دي كمي دا اسكا هيستان هل قويس هيستان مسلا قرين نو حاصل داني مركا وحال دون هي انو هنقول اسكا يقبطو ugu xal doonay dhamaan maareeytay beelahan ay konfur galbeed ka koobantahay inuu garbiisa soo joojiyo belbeeshka xog gudantay soo dhawaysto garabkiisa joojiyo tiri general asad diyano iyo wasiir xoosh buntina waxba kama aha hangool bay iska qabtay nimankaas sidoo kale xamse iyo tobana dhalinyaro waa hargareeyay oo afsiisi ogaadeenkiisa wixiisa kismaayo waxba kama aha niyo hangool bal iska haya hadii soo degaan xamse roog casba loo dhig adduunada la tusay la soo dhaweeyay لكن قولك مجد قولك مركز ليس لك لو رأي عمل فريسال لي حسن حشيخة يا أبا وحاق سمعي ورغو تقنيك أوشي رأيني اسم حمر كتك بالي ماشان ما بلك ما شقعي مركز بحال الدون هي مارك تي لفت قراني دوس كده يو حير جعلية بيرك جعلية وحن أو هدول الكورو يهينو شتال ربا واللغة هذا كوي استاقو هذا نمحيته يا حسن شاقول لي معنا waxay wuxuu yahay waka warkan damay emergency-ga macnaha ee lafta gareen xalay diyaaradu dalbaday axmed madobe maadaama saaka u baxay isaga inuu buxu rabay xasan sheekh baa wuxuu leeyahay maalmo ka dambe sababtay taa daarood haduu iga tagay ee dirna iga maqan tahay ee digil aw mariflaad uu ku darsamo meesha hawiye kaliya isku soo haray fashilku ugu sii weynaanaya aksigana shabeelada oo sadan kula hadlay ciidamo ku daabulaya oo dawmaraya الكورن افيري حسوا قيام حسوا قيام لو لفت غيرني واحد مودين نيو هو بدات فايسرس بوليه لا تلي هل خن بوليه كانوا كلا مركي جيتاي waxa way ragnimada diba on the line ka xiniyaag ba miiska saaran waxa xiniisa fuulo iska daayo maaragtay in aduun ay ku roon yahay hadalada xasan ay jab jab ugu dhicinayo meeshooda hawiya ay noqonayo awlba soo hawiyay mu rabin xasan hawii saqaatan nio saga waxan dalbaday marka axmed oobe nin uu maareeyay daarood ku jabin kara ma aha haddii dilo guru iyo xasan axmed oobe gurigiisa kismaay dab ka ridmay iyo magarad warkeega marka duqo magaalada kismaay waa majeerteen marka ma doonayo inuu maareeyay daaroodkii iyo kabla lix dhexdiisa dagaal sukay karido jaajus loo arko saaso kala laga doonaya maareeyay lafta garan inuu noqdo aadana arintii badda hadaan faaleer ka biciidanka badda Soomaali markii la joog jiray askariga waxay ahayd inuu weeraan 100 mitir dabaal ku maro kuwii hadda markabka saaraa ee macuusleyda mukuleegii rag dabaashay maya waa sababtii waxa weeye Saciid Mareen looga dhigay ciidanka badda ciidankii badda wuxuu badnaan jiray beelo badan baa laga keenay jiray dadka xeebaha degan tuni ka soo bilow baajiyuun ku xuji saaso kale nimankan afgaali deexda degaa sida waxa isla oo kale ku jiri jiray majeerteefa ku jiri jiray telegraam ka saruur buu ahaa oo ciyaal ciil dheera إلا أيو عيسى موسى إلا سيلا إلا بنت لا إلا أيو كحاصونك مركا وحنا هذا اللي كان نيو الله لا يدي بو كان نيو دتك عارق الله دتك عارق الله ذي راجري أيو نيك أنت مركا في صارف ولا وعيدا كبدا وحنا كمجري قام حتى عيدا بد مرة عيدا كبدو حتى ضم في رصدو ويك أحد الويهين عيد دتك كله ويا محيط هيدا باش والماء مركو يري هذه تباش قال له بري يشوف كودا وين هذا سنبب كودا لارجي إن لارجي كنا على نو وين هذا مركا حسب وحيز وابنجور وابنبين aan maareeytay ciidan badu hayay wuxuu islaahay waxaas midna ma lahan marka taas fashilan bay ahayd been bay ahayd marka niyo lafta gareen waxa loo baahan yahay saaxiib oo hadalkayga mar labaad ku adkeynaya waa inuu iska qabto sokeyis hadii uu doonayo inuu maareeyo dalkiisa maamusho oo madaxweyne qiimo la noqdo oo dadku istaago jiljilaac meeshan ma yaalo xasan horan kuu sheegay dagaal buu islaamiyay koonfur galbeeda daaroodku saacad daqiiqadii ugu horeysay waa sarkeen si fiican baa lagu diyaar garoobay marka digli mirifle waxa la rabaa ama garay koonfur galbeed guud ahaan inay adduunka ku roon yahay dagaal xasan dagaal uu iclaamiyay oo nimayow ninkan iska qabta waay aragnimadaada hal su'aal oo kama dambaysan ku weydiinaya Sayid Cabdiraxmaanow hadii shirkan uu fashilmay lagu kala tagay maarkayse macnaheeda dalka muxuu noqonayaa ma dawlad cusub shir cusub baa loo fariisan kumeel gaar oo hadda la dhisi doono ma tan baa dib loogu heshiin
dagaal miya macnay lagu dhameysan dalkan muxuu ku dhamaanaya raygaaga aan waxaan u maleynayaa aadan inuu qas weyn soo socdo dhibaato weyn soo socoto xasan woogaa lagu kuma taagnaa waa lugtii ugu dambeysay madaxweyne saddexaadna weligii ka noqon maayo intuu nool yahay soomaaliya marka waa inuu isagoo dagaal rido xagga kale mucaaradka waxaa rumaysanaya hadda ladani marka uu maaragtay meesha uu tegay hantida maalka uu soo qaadan doono inuu gogol ku dhigi doono garowe mucaaradki oo sheekh shariif hogaaminay tegi doona xataa waxaan rumaysanaya farlaaji tegi doono axmedoobi iyo adule guron iyo lafta gareen iyo qoorqoor inay tegi doonaan iyaguna kan kale abgal ma aqaan guudlaawe xataa wax kale iska daaya cali jeeta ayaa laga yaabaa in la marti qaado marka waxalla wixii xasan sheekh kasoo horjeeda oo dhan caasimadoodu garowey noqotay axmedoobana haddii awel xasan uu jambal u kal riday hadda caleemo qoyan baa meesha lagu soo dhaweyey nimanku waa riyaatiyaashii waaban ku faraxsanayn iyo dhaqanka soomaaliya inuu ilaaliyo oo ah hooyada ilmaadreedeed iyo walaaladeed waa laga xishoodaa waayo soomaalidu waxay tiraahdaa waxay tiraa abtigu waa hooyaa naas lain marka wax walba waa khayr waxaa leedahay dagaal baa loo diyaar garoobayaa markaan iyo isqabsasho dagaal baa loo diyaar garoobayaa dowladdii xasan sheekh waa ay burburtay waa lagu kala tegey maaragtay ergaa zangeela oo soomaaliga waxay yidhahdeen hawadaa lagu dubtay xasan dowladdiisii hawadaa lagu dubtay saaxiibo waa lagu kala tegey way fashilantay waxa weeye khalaas weye isaga hadda waxa u dhibaa inuu isqarxiyo waxalla wuxuu hub iyo lacag oo haysto ama hubkii masar waa inuu hadda waxa weeye isticmaalo waa lugtii ugu dambeysa ku taagan yahay haddii lugtan ay goodo xasan waa ku daayey dabadoo dhulku ku dhuftay rajo ma lahan mucaaradka oo dhan garowa iskugu tegi doona waa arki doontaa waxaana laga yaaba xataa dowlad maaragtay wadajira in meesha looga dhawaaqay suuragal u tahay yaa madax ka noqon doono ma naqaan waqtigaa sheegi doona aanku salaam macalinka thanks aad iyo aad buu umahadsan yahay nadiifa qaran ayaa mar kale iyaduna nagu soo noqotay maarkaysa falanqeeyayaasha warar baa ku soo dhacdhacaaya dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow dalka dagaal buu u diyaar garoobayaa dagaalka ugu weyn waxaa lagu qaadayaa hadda koonfurta mailand puntland iyo mudugna waxa weeye kan ugu daran soo dhowow nadiifaayo waa soo noqotay maxaa ku daraysaa inaad waad soo noqday war waxaaba sheegta dee yaable moogtaa horta waa salaamaya aqoonyahanka marka hore wuu igu diiday lakin marka dambe wuu aqbalo wuxuu dhahay labaclabacda ha iska daayo horta taa waa soo dhaweynaya inuu marka dambe qirtay inuu labaclabacleynaya haddayba muuqataaba bal fiira adi nin ciidan ku wada meeshiisii hadda warkii aad sheegta aniga naftayda aan la yaabay moogtaa waxa weeye meeshiisa ciidan lagu wadaa oo loo dabamaray oo lagu sii socdaa isagana waxaa leeyahay maalmo joog maalmahaas waa inta aan meesha qabsanayo joog waay marka nin taas ogol waxa ka qaldan sug marka horta waxweyn ma qaldayin mise ma qaldana fiiri hawiye keligaa hawiye kusoo hara ama ha ku harin ani maxaa iga galay macnihii soo ma aha lafta garan maalmo ila joog maxay tahay macruurba maalmo ila joog midda aan usoo noqdaba aadanu taasa sababto ah nin aad aragto oo ciidan kugu ururinaya wixii aad u timaadeen lagu kala tegey maalmoiga iga yaabisa waxay tahay maalmo ila joog joog hawiye keligiisa inta kusoo haraayo maxay tahay hawiye haduu inaad wax badan waad iga maqashay nin la ogyahay aniga raxaweynaan ahay sugwarkiis daarood hadduu tegay aniga digla oo mariflan ahay keligayaa kusoo haraaraa maxay tahay marka soo ma cadda hawiye in raxaweyn la-aanteeda uusan joogi karintaa midda kale maxaa iga galay haddaad joogtid keligaa iyo haddaadan joogin anuu soo dan malihi inaader waxa weeye ma aha inay joogi karaan waxay ogyihiin dadka keliya oo ay caqliga ka qabsan karaan oo dabamaryeyn karaan oo maaragtay siri karaan inay iyaga yihiin taasaa meesha ka muuqata runtaa la sheego ila joog joog anigu waa ku qoslay wallahi warkaa sirdoon maalmo ila joog kulaha inta macnihi hadda axmed madow baa tegay ha diyaaradiisa xalay macnihi kansal a la yidhi iska kansal maalmo ila joog joog wuuna ogolaada soo maa wuuna ogolaaday inuu joogo maalmo oo uu kansal shabeellada hoosena ciidamaa lagu daabulaaya bal adig wax ka dhe hay marka dee taasaaba ku tusaysa inuu go-aan lahayn inuu xataa garanaynin waxaan walaal hadalka hadda aqoonyaanku wuxuu dhahay wuu hadal cad yahay qofku wuu hadal cadaan kara yaa ka hadal fiicnaa ninka la yidhaahdo muxuu aha ra-iisul wasaarihii hore khayre markuu soo istaago saasaa loo wada dhalaali jiri hadalkan pointiga waa la heli karaa laakiin go-aankaa laysku dhaaf ninkan waxaa ka muuqata go-aan liida go-aankana waxaa keenaya inuu go-aankiisu daciif noqdo ninkan faamili buu qancinaya faamili qof qancinayana walaal dowlad iyo dad ma maamulo
marka weena muuqata hadda hadduu sii joogana waa dhimashadiisii waaba dhimashadiisii maalinma iska dhaafe hadduu caawa ku baryo oo beri subax uu ku gaaro duurkii ninka waa u dhammaata because dagaal hadduu bilowdo maba ka baxayo meesha maba ka baxayo ma ku dagaalamaysaa ma wiilashuu rabaa inuu meesha ku laayo oo loo dhaarsan yahay uu rabaa inuu meesha ku cuno marka halkaa waxaa ka muuqata ninkan hadalkiisa shirka hadduu fashilmay muxuu u joogaa lafta gare ninka koowaad ee horta inuu tagaba qaladayd hadduu tagayna kasoo qaad ninka koowaad ee la rabay inuu dagaalamo isaga yahayd hadday noqotayna oo dhulkiisa lagu haysto haddii ay noqotayna axmed madoobe intuusan bixin lafta gareenaa la rabay inuu diyaarad qaato baydhabo uu ka dego oo saakaba ma arkaysa shir jaraa'id uu qabto hadda axmed madoobe intaa life ku jiro kismaayuu gaaray shir jaraa'iduna hadda qabanaya hadda ma kuu sheegaya su-aasha marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay haddii axmed madoobe uu baxay xataa sababta uu ku joogaya maxay tahay lafta gareen sababtu hadda ilaa hadda uu dhoofilaya walaal dhegayso markuu arkay isagu nin wax ogolaaday buu ahaa waxbaaba la lahaa waxbuu ogolaaday waxbuu saari yeelay markuu arkay axmed madoobe in la dhikaateynayo ila ani waxbaan ogolaaday hawshiina waan dhameeye haddaa warqad saxiixin iyo haddaan la wada saxiixin baan waa tagahay inuu baxay ahayd laakiin hadda joog ciidamashirkii hadduu dhammaaday lafta gareen sababtu xamar ku jooga isheeg dee sababta u joog walaal waa jileec iyo inuu famil qanciyo ninkaan famil buu u shaqaynaya ninkaan famil buu ilaalinaya laakiin ma oga inuu ku dhimanayo familna meesha kama shaqaynayo xasan baa meel ku gaari lahaa marka reer koonfur galbeed baa marka masiirkii malaayiinta mailan famil in la qanciyo kusoo dhamaatay yes famil baa kusoo dhamaatay boqol jeerna waan dhaan boqol jeer meeshaana waan ka dhahay barnaamijyadana waan ku dhahay famil buu qancinayafamil yar inuu iska faamaysto annagaa meesha iska haysanaa annagaa dalxiisaynaa annagaa macnaha yurub meeshaasi tegaynaa waa kasoo noqonaynaa yacni fiidiyowga aniga kaygi macnihi faamaysi famil keliya macnihi malaayiintii mailan xisaabtooda meesha dhigtay oo dhulkooda lagu haysto kumanaan kunoo tallaabo udhima ninkan go-aan male ninkan go-aan kuyan ku dhici karin wuu hadal wuu yaqaanaa haddii hadal la dhaho wuu hadlaa wuu qancina laakiin go-aankii markii arrinta ku adkaato qofna waa qof markii arrinta ku adkaato shir iyo khayr wuxuu kala arkaba birta ku gooya oo go-aan leh ninkan go-aan male go-aankaan muhiima hadalku muhiima sidaan rabaan u hadli karaa laakiin go-aankayga hadduu dhicisan yahay anaga yar baa jidkii aan ku socday ka leexin kara marka taas waa ninka cilada haysata waxa wey baalama ninka ogolaaday dhowr beri ila joog ciidana lagu sii wado inay u tegay haddeertaa markaan kugu soo noqonay marka ma sixran yahay ninkan ma sixran yahay dakas baa laii soo qoraya lalahaa axmed madoobe wuxuu galaya haseexan formation aan ku haynaay marka ina adeer runta ha sheego ninka haddii anagashirka markuu fashilmay axmed madoobe oo saaka xalay diyaaradiisa uu dalbaday saaka airborka waa kan uu galay oo hore uu ka baxay shir jaraa'id xataa idaacadihii loo diiday oo kama qaban kartaa la yidhi ninkaas aaway lafta gareen inaadeer waa kuu sheega meesha koonfur galbeed dagaal ma hortay noqonaysaa weliba isagoo xamar joogaa dagaal idin ku dhacaya haddaan kuu sheegaya hadduu caawa iska daaye berre ku gaaro wallaahi isagoo meeshaa joogaa dagaal dhacaya isagana xamar baa dagaal ku qabsanaya iga qor kelmada because waxahadda xog sir doonaan bixinay maalmo ila joog hawiye keligiisaa meeshaan ku haray haddii kale hadduu maalmo xamar kusii sugnaado maxaa loo fasiran karaa maalma iska dhaaf walla addayan waan ku dhaha haddana waa ku celinaya sugada hadduu maalmo joogo maxaa loo fasiran karaa marka lafta gareen maalma haddii loo nin la qabsaday dee nin la haysto xaggiina loo dabamaray nin dagaalkii meesha isaga waxaa la diidaya ilaa madaxweynihii hadduu meeshaa tago halkan dagaal ku haysto yaa meesha maamulay qofkii la rabaa lageyna wixii rabaan laga samaynaa marka waxa weeye jileec aan kuu sheegay waa ninkaa go-aan ma leh ninkaa hadalka iyo ha fiirinina war bini aadamku hadalka iyo waxay isku qaldaan go-aanka war qofka go-aan kalaa fiican oo aan hadli karin xataa oo laakiin go-aanka qaata dadna waa dad go-aan qaata dadna waa dad ilaahay isugu daray hadalkii iyo go-aankiiba ninkaa hadalkiiba ilaahay sii laakiin go-aan ma leh markii arrintu ay istaagto waa nin la sasabi karo nin la leexin karo waay nin wax lagu qancin karo waay meesha u socda laga leexin karo waaymarkama sideed jir baa marka la sasabayo mana raaligelinaya anigu lafta gareen ma raaligelinaya waxaan raadinayaa ummaddaas dan oo anigu aan ka mid ahay inay survive garowdo inay maaragtay dagaalku u joogsado in awoodda la leeyahay wax lagu qabto haddii kii ka weynaa wax qaban waayay laakiin anagu isaga
هذا الكيس محاولة كده فينا وقال هذا لو في عنا دودو وودن كيل بابي حس عن خير عن كنا عيانه وهذا مال أنت اللي سلسة تاعه تاسدك وصعب تمانه لو هذا استاعه ما أنت دمتنا دولك دولك هذا نين هذا أنا ومرنا أنا وحريات بنرنا أنا وحرنا أمد لا شقية أنا وحرنا مركي أرنتو لا أركو إني قرأتها جو أن لقاته تاسنا مرها فهمت مرها مثل مر ووي فرماجو دلي فرماجو ساسوها وأن ملاين قفت هذو جو أن لاين وحك استاذ قبته ممو قنايا يا فرماني محو قفتك ودن كدن نواد بوكا دي شيسيي وبناكا جي عيدا بوسمي لكن محا كينا وقال مقادن كري مركي أرنتو أتكاتو وحوي والا الليحين كرا إساق ووي مثك جغد ماشي لغا الليحين عيو وماشي وكس عدي يوحي أمو قدي لغا الليحين عيو لفت قرانا سيداس ويا واركي ووايس كاعد يا أما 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 قنقن عيا أما إذن كو أمد حصلاحة إذن كيني تلا أذر نمان كان ما يلكن ما يلكن قنعن إيا قنعن لأمبا قفك معني أكشن كيس أكشن كيس أيا بحين كرسومان قنحين يقن العام مطال ميش إستاذ ميكا هو حالة قربا إنو فعل لي ما يدو ومضان مصير كودا دو متلنا ولو جيدا هدو سن متلنا إنو معني قنحين ما بطال لو ميش He has to do his job قوان هدو كودر سن لعو متلنا لكن نمان كان مضاحظة إنو نقضة منو وحوي واتوب منو قوان مالي ومركي حالة دو دي دا جارتو بوين قوان لهين لبضو لغو مقوليستو هدادن قوان لهين مقوليسنيسيت هدي عاد مارتي عكرا هين مقوليسنيس مركا ديبكان هيسا انغا هدام سومالينا هوا متكاس متكاستن اللد بولية مركا لفتا قرين ومد ومتلو يومد اسكالية ومتلو ما يومد سومالية دوردن بامانتا وباهم بدبادو حاسم وو بريري دقال بونا بريري دقال كانسان كوشيغ اير يدام بكبلا بايا وأنا قصر عطايا هذا وديار سنة أنت عن مركا كوديار سنة يمل ورب عن ماشي عن رفري سنة هل كأي فدي ويا هذا هذو تعو قال هذا مركا ده أو ملاقيين أو ما قبتن مية إذا مدد أو مركا حالك حماده إني صرف في قري ور وروحان نمن كان هذا توجا ده أنا هنو شيء جنينا نين كانوا قان ما قعدنا أيه هذو عاو سوق الويا الريالو قريين قاتة وديار جروب إن هذا قالنتان فهمت إني شيء جاية نينك أحمد أبا أنا مرلو وقمن ربا واسوغا إساقن بالوحيك الصبح وأكو سلامة يعنيو لكن وحا أتشيغيس وحلا وفرح معي وحلا مغلق رسوم وي لكن وقدم بيتي لفتا قرين نينك للي يعني بعني مقدشو هدو كسو بنادو ديقلي مرفلوها محيقو آنكو قادة كرمرك نيو سيدا أركو فمي با ميشا هايسا بكوس نينكانو هدو ين أغين فمي إنو ميشا أفرديو ودادو كبقو يالن لها يكون نقون لها موكت لكن عن أم رينا يا دك أو قانك عقادن كرتانو كني وحيته هذا ملاقي يدد تلاد قوي يدد يشعب سكو إيران وصوبها أو كوا وين كل رأي أو فهم الكايو ماشي كجرا جودا كسو سارة هذا هشام وصرف جروي تام كوا إسكسو سارة كوا فهم الكايو هنا إسكسارتان وإن فهم الكايو سقط تان لكن أنت فهم الكايو إلى الميسان بقول جرنا وينيش إلى يرتوح المركان تما أنت قيام إيجار نقرايا إن أنت صدر ده ورنمي هوستي نورت قبلاب وركوين هاو قيل داين انو مالين بولبا اريد هاو فورنين ايه اسكا قفتا وران دا ايه نان اسكا قوان قفكا اديو اه دركتو وربق الله البيلين وربود لا اتا عدو بضان مالي واحا عرقتايبا انaga دورشو انكي واحا عرقتان وسعدي ما او ملاين اسا مركا دي جان اسكاس اما فاميل نلو فيرين لها اما فاميليال لسكو سيدين لها ان انا لقفسان واي لهين أدر وحوي ماشا وإن مركي ديد أي قارت أدقان لذهي waxa bulshada ka dhaxeeya iyo waxa familyga ka dhaxeeya ku kala saari karto taa hadaan lahayn siyaasina tahay nin wax maamulayna tahay de waxba ma wadi karto waan mid lagu banjaro madax badan way ku banjarto waxna kama baranayna marka taasana inay haysata idinka idinka inay hadda inay aqfadida baa way lafta garan inta uu xamar joogo ma arkayse maxaa lagu tirin kara shirko fashilmay no inta halka joogo nin idinka in qancinay ma waan nin adeerki qancinay sariirtiisa iyo gabadha ugu alla hoos galo iyo abeed buqan cinaya runta aniga leega helaan waxba kaleeto idinka idinimo maqnaan markaas idinimo maqnaan markaas waa nin iska raaxaysanayo dhul la qaadanayo waxa soo dhaashay qadiisman sheerkiisu qaba markaas war meesha wal kala shaqaysanaya nin walbiba meeshu degi lahaa iyo xogaad uu ku sii noolan la iyo xuquuq business gareen laaba meelaha kulligoodna meelaha raasmaal kale yihiin wixii qaxay wixii la kufsanay wixii la baadiinay wixii baasuu kale tagaan waxa ka gala diyaaraday raacayaan baasboorey wada haystaan oo wada baxayaan
هل نينو جوغاي مالي كل هل كان يود جوغان هذا وهو أركيس أو إن ود نكد قال كسر كل ود ويسوق ماشين ود توني هذا من يابلس ويجريدش كل ويجي مالين كود دولة ده هل كان يود توني مرك مر هذا عرطين الدولة قصة يعني سمد نسرون حباجرة إيه بين نوشي إن أنا قدرت كي يلقوني نه لما يو دقال با لما هران واي وانا دعايا إيريا دينو نكد عايا وفيرنا هنا ماشي كوبية شغطو لكن waa u dhamaatay waa meeshan kala tag waa magaciisina wuxuu ku hadlaa arki doona aad iyo aad bay u maasantahay walaasha iyada ah sidii Facebook qaran ayay ahayd oo inoo waramaysay haye maxaa ku dari lahayd waqtiga kooban bay lafta garan kaliya si aanan mas'uuliyadda la saarin waxyaalo ku qaldan yahay way jiraan waanan inoona go'aan unan gaareen laakiin saasiga lafta kisa go'aan ma gaarayo hadii ummadii waa asaga maamulay aanan midaysnaan natriyashi sah laga hubiyo dad tayale inay yihiin kala garanaya sida aadkooda loo soo dhaxsado shacabka laftirkooda waa inay hubkooda la soo baxaan ee muujiyaan in ay garabkiisa istaagsanaanay arintisa halkaas uga baxaya hadii aadan su'aal kale i weydiineen wax yar baa rabin ka hadlo nus daqiiqo ay barnaamijyadii hore oo idaafay waxa sheegtay mar inuu maxay ahayd Soomaaliya loo balan qaaday boqolkiiba 35 galbeedkan ay rabeen inay qaataan boqolkiiba 65 hadana qaldanayn marka anigana waxay la tahay ki Turkiga uu u balan qaaday waxay ahayd boqolkiiba 70 inuu Soomaaliya siiyo boqolkiiba 30 oo asaga qaato marka hadii horta gorgortana sameeyneysiin midkaas way midka kowaad gorgortanka inay ku sameeyeen kartiin waa mid kale gorgortanka la rabo inaa ku sameeyseen waxa kamid tahay midnaashaha umada Soomaalida midnaashaha macnaheedana maaha inaa heshiisiin waa inaa caadugina tustiin markii qeyraadka wadanku uu yahay annaka hal meel baa ugu soo wada jeedsanayna waxaan rabnaa arinta annaka noo fiican soo taahatee dareemaan ina iniki ni kala furfuran karaan ni kala gadgadan karaan dhiil xun baan la siinayaa upper hand kama tihiin marka waa ina inika Soomaali ahaan aad ahdiin haddii maalka iyo wadanka ay imaato waa heshiineyna annaka markaasna waa inaad dhahdiin haddii ugu yartahay reer galbeedkan iska ceyrin karin boqolkiiba konton way markay ugu yartahay waad inaad inika qaadatiin waa arinta saasa markii taasi ka baxo waxa kaloo dhihi lahaa hayd intaas baa ku soo gabagabeynay walaal maxan aad iyo aad buu maasay walaalka isaga ah istuudiyaha SMC noogu waramayay markayse bal shabeelada hoose ayaan aadi doonaa shabeelada hoose ayaan soo dhaweynaynaa shabeelada hoose waa meesha ciidanka hadda Xasan uu ku daabulaayo lafta gareen iyadoo xamar uu salaam aleykum raxmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم. قبل قبل يا جوكتا محمد السلام عليكم هذه قيست يا شباب رنتي كل يتبوا واحد واحد ما أنت فيلين واي إنك استوى هذا ما أنت للربيع يعني إسبدل كهذا دع أو إن ما أنت أو سبب هذا لفت جرين أو أحمد مدوب وحي لجر أو ما أنت لفت جرين لجر ومن ما أنت واحد سمي أحمد مدوب واي maantana horta waxaa qaab dara ah sidii hadda aad sheegaysaa in maanta nin la dhaho gurigaaga lagu daba maraa adigana maanta inta ii fadhi taasna waa qaab daro ma aqaan aniga siyaasadda qaabka uu lafta gareen oo u bartay ma aqaan maanta lafta gareen cidda maanta oo loo daba maraayo ma dad shisheeya ma dadku mas-uulka uu ka ahayn meesan ahayn shabeelada hoose maanta ninka maanta mas-uulka uu ahaa soo asaga ma ahayn soo asaga laga ma rabin in maanta uu qaato go'aankii oo shabeelada hoose lagu xureyn lahaa marka waxaas oo dhan waxay ku tuseysaa in maanta wax ay qaldan yihiin in maanta su'aal aan ku weydiiyo marka hadii lafta gareen ii joog halkan gobolkaagan ku dawmaraa la yiri uu ogolaado bay xamar uu sii joogo macnaheedu sawma ahan warbixintii aan soo gudbinaynay maalmo ka hor in qeyraadka la qaybsado dawladdana saddex loo qaybsado tii in macnaheedu talyashub isaguba ay ku qanceen soo looma qaadan karo warbixinteena taas
اسكعد هاي وحان عدي وحواي مدة حد اللي هاي إنو جوك أو ما أنت حن مدوب هدوب بحق أرنتين هوس أهان أو يعني أن أقابسنا منا أو كتشان هنا سنة أن أقابسنا لهن شبل الهوس شبل الهوس لفت جرين وحكلية أو هد بهن وحواي إن عشور لغوسو أروريو أو divide by two يلوك لقابيو أو قابتي سلا درب دبل لغو درو نمان كنا إن ما أنت أمني ay shabeel ado hoose iyo sidii waagi hor dadkii loo dil jiray oo loo shirqoodi jiray dadka wax garadka ah inay ka shaqeeystaan ay ayatana sida ay u sii siyaasada fog si ay u sii milkiyaan in ay waa dadkii aqoonyahaniinta ahay ama dadkii hadli lahay inay u dhameeyaan kadibna ay arintii step by two wajiga labaad ay dhahan marka inay la arko meesho dhan oo wada hawiye ah meesho dhan oo marka oo ayaka ay lahaadeen oo dadkii kale madaxa laga tumay dad la qarmeeyay in laga dhigo kadib la dhohay eelay maxameeshan idin yaala in ka xameeshan anaga iska leh dadkii maanta ka hadli lahayn waa kana oo tunadi la qarmeeyay oo dadkii dhan la yaani la qarmeeyay oo laga dhigay hawiyism taas ayaa meesha ka socota laakiin laftada galeen hadda waqti haadirkan wuxuu diyaar u yahay oo kaliya in canshuurtii oo shabeelada hoose laga soo qaado in qaybtiisa loo soo tuuro oo asagana maanta aaciladiisa uu ku maareesto baydana umaanta ilaa kuuma darnaade wixii guriya laami iyo isdastiiba kale inuu u dhiso iyo in ceertii ilaahay kuuma darnaade dadkaas oo kaarka lagu shubayay bas inuu ka shaqeeyo wax kale oo hadda u harsan ma laha anaga mar hore ku qaylinaynay war la gareeno haddii maanta badaafay ka bilaabatani oo hor u sii soco ee gobolka sii xurey oo soco ayaad moodaa codkaaga inuu go'aayo وقتي قاسنا أنا قوقي قيلين وحنين وقت مه يسافد ورنفس حسين الدكا نفس حسين الدكا أنا قو شعب أو مانت أو كرسي لكوفة دينين أو أرنت ميلر كافيرين أكم ركبان أو أكم ركبان عمر الشيعين أنا قو وحي الشيعين أي وحي دكا كلا عروة بكفة إدستان أي مركا كجهر مرة أنا سجى مركا سجى دي أو سياسي أو يهاي أو سياسي أو شيعنا يجلسني من أو شيعنا الله رف garan sida gabadha aad ii sheegayso waaye waa nin ilaahay ku madarnaade qoolkiisa iyo ficilkiisa aanan islaheen nin hadalka leh ku fiican laakiin waxtar aanan lahayn ayay noqonaysaa anaga maanta caailadiisa kuma heysano haddii meeshan ay caailo ay noqotana waxaa muhiim ah in caailadiisa uu u go'o oo markaa oo kaga far oo ka baxo siyaasadan iyo dadkan dagaalka u socdo maanta shabeelada hoose dagaal ayaa kusoo socdo dadkii deegaankiina dagaal ayaa kusoo socdo anagana dhowr aan dhilaaya saddex sano iyo bar ayaan aan dhihiin warniyaho waxan ma aha aad wadid odayaal oo talada ay ka go'do haddii adiga wax walba ay kugu dhacan talada ay ka go'do sameey odayaal oo maanta siyaasi aan dhilahaya oo u fadhiisanayn oo ayaka haddee garta ay u arkaan in maanta shabeelada hoose aan dhilahay koonfur galbeed dib ay kusoo wajahan laga weydiisto sameey aan lacag qaadanaynin xataa adiga xataa mishaar u qor yacni ninka markuu rabo in maanta uu dowlad ahaado awal shay wuxuu ku ahaan karaa dowlad inuu maamul sameeyo maamul adag oo sameeyo dad go'aankii dadkii go'aan gooyaashii ah dadkii waxtarka ah dadkii waay argiyiinta ah dadkii saraakiisha ah nin kulmi kara inuu ahaado marka hadda lafta gareen aan waxaan ka arkaa nin sida xasan sheekh maxamuud camal boorsadiisa iska wato maalinta uu rabo iska baxaayo maalinta uu rabo baaqanaayo haddii uu kusoo noqdana cid wax ka weydiinaysa uusan jirin maanta wuxuu rabana saxiixanaayo lacagtuu rabana jeebka gashanaayo maalintuu rabana maanta wadaninimo kuu sheeganaayo hadduu qalqal iyo wax uu galo maalintii kursigiisa loo socdana oo baraaba in maanta lagu handadaayo oo arkana asagana inuu calankii ruxo oo baraaba iyo laba hadalo fiican inuu isku soo toosiyo oo markaas dadkii kicinaayo dadkii markay kacaan ay raban inay wixii iska dulqaadaan oo haddana fadhi kale lala qaadanayo la dhahay warniyow meeshan dadkan ha isku soo kicinne waxaaga qaado waxaaga waa lagaaga soo qaadaa dadkan adigana iska aamus oo haddana arrintii dadkii suuxisho uu ku diraay marka maxaa u dan ah waa digli mirifle taas ayaa muhiim ah digli mirifle waxa u dan ah iyo dadka la degan maxaa u dan ah waxaa u dan ah in maamul siyaasiyiinta
kadbaxsan oo odayaal taya leh oo maanta maamulkaas loogu dambeynayo xataa maamulka jir kaga cabsoonaya in la sameeyo odayaashaasna mishaarkooda loo qoraayo odayaashaasna dalka beecineynin qoandila gobolka beecineynin maanta danta iyo dalka Soomaaliya iyo dalkooda iyo dantooda iyo meesha wuxuuda ka hadli kara in la sameeyo hadii arintaas aysan sameeynin lafta gareen maanta adeerkiisna kuma dhici laheen oo wax maanta adeerkiisa koonfur galbeed uu leeyahayna ma aha maanta lafta aan leeyahay magaciisa taliyashub weligiis kuma fikireen in maanta ilaahay kuma darnaade $1 iska dhaafay $700 inuu qaadan lahaa weligiis kuma fikireen laakiin wuxuu hadda arkay meel iska banaan in magacii iyo dad ilaahay ilaahay kuma darnaaday taladii u dhiibtay hadda marka duuta taliyashu oo inuu qaanti yeesto aad u qonfur galbeed ku jiro walaalka isaga codkiisa xoodo daciif u noqday gabagabana waa ku jirnaa sheekh maxamuud baa u dambeeya waxaan rabaa inaan u sheego dadka digil ah oo marifle hadii taliyashu aad iska dhicin weydaan hanna eedina taliyashub waa inaad afka ku dhufataan ani runtaa idiin sheegaya haddii taliyashub aad ka qaban weydaan lafta gareen haddii taliyashub madaxtooyada baydhaba aad ka qaban weydaan oo isla haysiiyey reer digil iyo mirifle iyo taliyashub digil iyo mirifle badan haddii hariin la yiraadana hariin iyo macnaheeda taliyashub hariin ah badan haddaad iska qaban weydaan taliyashub digil aw mirifle ma ima qashaan wuxuu ku jiraan ogahay hadda wuxuu qatar ku yahay lafta gareen uu qatar ku yahay wuxuu qatar ku yahay qoomiyaddu qatar ku yahay allahuma balaqtu ilaahay uu marqaati ka noqo inaan gudbinay markayse waxaan ognahay iyo taliyashub shaqadiisi hadii digil aw mirifle oo taliyashub aad iska qaban weydaan waad iso xasuusan doontaan waad isoo xasuusan doontaan xal kale ma leh ninkaas afka in lagu dhufto maahan digil iyo mirifle oo dhan inay u midoobaan taliyashub inay afka ku dhuftaan xal kale ma leh malaaqiyada waxgaradka siyaasiyiinta xitaa hariinuu baabi'inaa qabiil kale iskaba dhaaf halo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macali aadan waan ku salaamay idaacadda s m c iyo inta dhawaaqday dhammaan waan salaamay nadiifa maasha allah sayid cabdiraxmaan walaalkii hadda hadlay ee inta hadasho si wanaagsan u wada hadash maasha allah arrinku meel adagoo maraya ninka lafta gareen hal shayaan leeyahay halkaas sheeyo eh allahuma salli calaa muxamed haddaada meeshan deg deg ugaga tegin ogow maadaama anigu waxaanahay shaksi oo soomaaliyeedan ah shaksinimadayda soomaaliyeed waxaan ku leeyahay ani lafti gareen haddii meeshan aad deg deg ogaga tegi weysid soomaali reer maylandna adaad dhabar jebiyey soomaaliweynna adaad dhabar jebiyey labadaba adaad dhabar jebiyey ilaa meeshan dowladdii dhammaan waa luu kala tegey awiya isugu soo haray waxa lamaynooyana hawiye oo galab taaganoo maanta labaynooyana waa adiga haddii meeshan aad isaga tegtid adduunyada iska dhaafsee soomaaliya oo dhan ceebta taalla meesha way wada arkayaan haddana waaba loo wada jeedaa waa la sii wada arkaa howsha meeshaasay ku dhammaato luu kala tegaa madaxweynihii hore ee hadda naga tegey wixii u dhahayna waad ogsoon tahay lafta gareeno oo dowladdan ku yidhi markiisa ugu dambeysay oo yiray waxaan wax soconaya maaha haddaadan joojinin nin walba gobolkiisii tuuladiisii jabadiisa u aadaya waa runtiisa marka niyahow mar walbaba yacni horta reer maylandna waxaanba leeyahay si kasta reer raxruuxaweyn waxaanba leeyahay mar walbaba soomaaliya idinkamaa laydinku dhabar jibinaa horta idinkamaa dhabar jibinaa dagaal hadday noqoto aadan waa ka noo sheegay boqol mar noo sheegay dagaal hadday noqoto meel walba idinkaa laydin soo wadanaa idinkaa soomaaliweyn laydinku jibinaa idinkaa dowladda jibinaa haddana waa kana shirkan maanta garbaha idinkaa ka wada ilaa ninkii raggaa waa kaaska tegey oo go-aan qaatay ragnimadiisa qaatay oo yidhi meeshaan wax ma yaalo wax layga sii daaya aniga kana cararay marka maxaa sharaf daradaas idin dhigay marka reer maylano lafta gareenow sharaf daradan adigale maxaa ku dhigay sharaf daradan isaga carar maanta haddaad ka carari weysid soomaaliweyn reer maylan adaa dhabar jabiyey sharaftana ka qaaday sharafti soomaali ay u haysayne dhulka la galay allahuma tala soomaaliweyn oo dhanne adaa dhulka la galay marka sidaasaan leeyay ninka lafta gareene malaakiyada ee allahuma salli calaa muxamed iyo culimaau diinka iyo waxgaradka iyo shicibka reer maylandna waxaan leeyahay laba shayba qabsada
بدي آدم وشيقي سومالوين وغدا شيق وننك لفت تلي شبني مالس كسارة اللهم صل على محمد أو وعدة لا ورنيهم نغليه إلهي متقانا وحد جوكتا حمر جوكتا دولده وحد كميتا اللهم صل على ماشاسات كميتا تليني مدعو كوكاو دول كان حكومة يال دول كان ورنما كوتا الورنم كلمو ورنم كنقو قالوا ناكسن نوكين قالوا ذي حنة يعني أن سمير ربنا ننجع إلي مصيبة كلها نوكيد يقول طالسوب ساسان ليه إلا يدعان هذا كلانو وابئيني حد اللفت القرين اي دقدق وعان اي دان قصوتك ماش ها ساسان دردار ما إلا شعب كود اي دعان ما او ملاقية دي اكرا ايمان الدويد ما شاو هذلو دون النبيقي وايني حد وعان مدحلين اي دعان دقدق وصوصو إلا نيغو كميدية إيجا كوين مانتا ملاقية سك مال والبو ملاقية وين سلطانة وين مال وبدل القدرية غير ميلان وحا وين ولو يتانا ملاقية صبح كوين والله افتقرين إيجا كوين تلي شوف كان لشيغا إيجا كوين ملاقية دا. ملاقية دو إيجا كوين شقب كاني إيجو رأسيسي أمركا نقطة لفتقرين أمركا نقطة تلي شوف ورك ملاقية دا كوين ملاقية دو مركوا إيدا إيدان لفتقرين صوى عنا إيدان وردبتك وصبح ناش وحمي ألاني وحنا دوبي سدانتي داف سدد كرحان وين وحن كوغين انغا دد حالان قوطه ماهن دد حلال قوطي احي لفت قدا وحا لو اركايا مرك ماشا مركو جوغو انو حالان قوطن يعني او نقنا سومالوين واركيسا ددكيسن واركايا سوتو محيو كو جوغا انو حلسينا الى فاما اللو ملينا يا ملذون موان اكسنب سيدادا ولا ميستاغ موقفتو اما ليرا ملغوطو ميشنا مال شر وكوفا شلمي haddana macnay xasan ciidamo shabeelada oo ku daabulaayo sababta uu u joogay karam xaytaa lafta gareen muqdisho sababta uu ku joogay maxayta haddii sababta uu ku joogay waa garaadaro garaadaro ku jooga ha garaadaro ku jooga ii joog waaye yaani anigane yaani aan si diyaarsan safety look aan kaaga goyn lahay aan si diyaarsan ciidamo meesha aan ku si daabulo aduuno dhan yaani aan isku sii dhameeyo waa kaasa مال ميلا جوكت القلية وحواي يعني سافتي أنكو قوريق لهاي أما حبدي أنكو قدل لهاي وين كثير ديار سنة مرح صلاح علينا وحاد وضبينتي لفتا قرين شغان كسو عدا لفتا قرين ديارة دو حالي دلبضي أحمد بدوبي إساو إناي وضبحان بي حبين مانتي ديارة دي سي ماركي سي مانتي مكعين قران كان ما إيمانين مركز سو كمدقنا إن أو أقل هذا هذا الكيل حسن شيخ محمود وهذا إذا ما كنت أبولا يشبع لذا هو سي maalme ila joogna oo ku yiri ma mooda marka inuu ogolaaday marka ninkaasi sidee buu hoggaamin karaa digla oo mirifle wallahi oo dadan maalin dhaweeyo neskeen dambeysi waa ogsoontay waa laga sheegtay waa kan dhahay lafta gareen aan la hadlay oo niri dadkaagu waa ka sheegteen allahumma salli ala ma wax wax ka bedel hadana tiyad mooda beenay si dhaweeyso digli mirifle nin noocan oo kale jiljil xisma wax gaaji karab sababtu xati rasuulka sallallahu alayhi wasallam nin aabisa isku horimi aba waxa laga yaabaa inuu gal ahaay wiilkan islaam ahaay abiso kurka ka jaray muqtif waa inaad iskaataa wiili abtigiisa isjaray allahumma salli ala muhammad yaani walaba walaala isjartay muslimiin gal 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 dagaalkii badal dagaalkii oo dagaaladii dhamaa nabiga la galay sallallahu alayhi wasallam inta la iska aslay yaani qofku markay xaqqa noqoto abis waa inuu garanin xaqqa markay noqoto wiilkiisa waa inuu san garanin xaqqa markay noqoto walaalkiisa waa inuu san garanin oo xaqqa raaq oo birtaka aslaa wixii kori maado yani xaqa ka soo horjeesto ilaan xaq markii lagu leeyahay yani tii ilaahay ku ka bilaabataa tii bin aadanka marka tii ilaahay kama baxsa kartid tii bin aadankana maalinka yama waa lagu su'aala markii iska ilaali waay qalinkan aad taxiixoosid waxaan aad taxiixoosid dhibaatana aad geysanoosid ummad dhan ayaad baabiinoosa adiga ummad dhan oo ra'iis lagaaga dhigay aad baabiinoosa marka xaqullaahi xaqunaaso aad isu qaadatay inta ka dhexaysaa marka adduuna fashil anta oo wajib albaala kulli qabo wajib qabo markana tiila ya kuuta sheekh maxmuud waqtiga ahaaye macnay shaqaan ku ordaa su'aasha aan rabo ugu dambeyn inaan ku weydiiyo daqiiqada ugu dambeysa ku soo gabagabeynaysa lafta gareen hadii maanta magaalada muqdisho uu ka dhoofi waayo maxaa loo qaadanaya waxa loo qaadanaya dabadil xasan sheekh inuu yahay loo qaadanaya inuu xasan sheekh wax la wado taas loo qaadanaya asa oo qaadanayna Soomaaliha weyn hadaanahay reer Meelan hadii reer Meelan waa inay saxo qaata sidaas loo qaadanaya ilaa meesha muxuu ku jooga horta sideedaba shirku lagu kala tagi lagu kala tagi xasan madobi aadam madobi joogi tagi muxuu meesha hadla hatta naagaha naagaha meelaha aroosyada taga arooska duu dhamaado
ناقت قدام بيسا معني ماشي جوكتها وحال الله أركان ناقت هنا الدقنتاي أما اللي دتو أما مالي أداء الحين يعني صاصح كان ناقو إسكو ح إسكو عيان مركز الشركة هدول نماذج محل الله صعدا محوجوجا حمر محوجوجا حشة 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 وكفى والتوفيق لله نوافجيا لنا إلهي ذنك سيد عز الله نبركه توفيق لله نوافجيا إرميلا وحيدان تود ودني إلهي خلقته وحيدان تود أن ودين وحيدان تود أن ودين سقير كبير وحيدان تود ودين الله قد عيان لي سومالي وحيدان تود ود إلهي خلقته وحيدان تود ودين الله قد عيو إلهي وحن كبر يا أمورت وقت كعطي توفيق إن إلهي نوافجيه أن إلهي وين واحد ككبر يا سومالي إلهي وأتحمى إلهي كبر يا سومالي انت أنا قفلا إله وقرقار إله نو قرقار إله وين واحد بلدي بادي بل إدبرا قد بعطي سنة إله نو أرحن ونو قرقار إله وين واحد وان دلك جداي دتك جداي دلك جداي وحول بجداي دتك دمينا إله نقد عسكوك خير بدن دلك أن جدين دتك جدين اللهم صل على دتك اسكو سو جيداي اللهم صل دتك وارحمها إله طلبنا وجيبان ليه وين واحدة مركا وبالله التوفيق وصلى اللهم على سيدنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخ محمود وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إلهي دعدي سيناق بلو هذا الكماشو كله يهي warka ugu dambeeyay sakanada ugu dambeeya idaacadeena hadda degmada xudur ee gobolka bakool state ka mainland waxa ka bilaabanaya hawlgal waxaana xudur hawlgalkaasi la wareegay hadda wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u shaqeeya Hiraab Siiba Maxamed Xuseen Rooble iyo markaysay Habar Gidir marka digil aw miriflaha meelaha ordaayo oo markaysay sheekada kala ku jiray ogaadaanu xudur maalmaha soo aadan waxa ka bilaaban doona howlgal laba helicopter ayaana loo diyaariyay helicopteradaasi oo ciidamo lagu kala daabuli doono oo markaysay macnihi ay isticmaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac intaasii hadii aad fahamtay waad fahamtay hadaan fahminna waqtiga ku sheegi doona muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaato balanteen waxa weey Firdaws